igaan carraare aad iyo aad iyo aad baan ku salaamayaa ilantan maabtiga ahayn quruxda badnayd balaayadu ka dhacday marna dimaashideeya aad iyo aad baan ku salaamayaa igaanay dimaashiyo aad baan ku salaamayaa hodanay aad baan ku salaamayaana walaal la sharagarayo sharagarayaanu ka baryaynaa imi kalaabiya kalaafka qarqarmuun leh saare aad baan ku salaamayaa saarey waa idin soo koobi karimeene gebigiina ba wadan salaamaynaa meel kasta aad joogtiin wadan salaamaya waxaad leeyahay dhammaantiin wadan salaamaya ragga soomaaliyeed say isku aaminsan yihiin mise say yihiin ben dhammaanteegina caalamka waddamada ugu liita anagu necbahay inuu ilaahay wax gacanta igu geliyo waxaa ka mid a hindiya hindiya soomaaliya ku xidhan soomaaliya hindiya lagu baadilaya soomaaliya hindiya dowladda kaliya xaqoodii lagu haasaya hindiya haasaysa hindiya ayaa raggii soomaaliyeed xaqooda haasaysa waa waddamadan caalamka ugu necbe ka mid ta hindiya iyo afghanistan iyo eran iyo eritrea iyo waddamadan caalamka ugu necbe weeye dhoogcaalam meelahan qoxontiga aree aree baadhow baadhow rodhida cunaya dee baa raggeeni soomaalideed baadilayalo waa burcadbadeeda waa biiraada soo qabanaya oo xidxidhaya oo midba meel geynaya markaasuu inta ragga soomaaliyeed hadda inta dhexda hadda iska soo xidhaan bay odhanayaan anagoo reerebelo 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 caaykaas war maxaa tahay hablaha dhexda isaga soo xidhine hablaha yaree masaakiinta snapchatka de la wareegaan waxbaan ogeynba taariikh baan ogeynba qaraca uu sheegin ragga soomaaliyeed oo maxaa tihi south africa shalay bay xornimada qaadata afrikaan baa weligood yaa loo dilayey weligood waa la gumaysanayey maanta dadka laynayaan waa soomaali weeye waa raggii soomaaliyeed dumarkii ma aha anu dumarka lama hadlayanayo raggaan tusayaa maanta waxay yihiin caalamka ragga soomaaliyeed ay bay ka yihiin ay ay dhalay weliba ay kadeetama weliba ay ay dhalay ka yimid yihiin caalamka ragga soomaaliyeed wallaah south africa laynayso qaraacayso dilayso wuxuu ku soo cararayaa uu hanjabayaa uu xoog weyn yahay waa nin walaalkiiya waa ag fadhiya amay kala qabiil yihiin ayuu maanta o dhan u hanjabayaa gabayuu tirinayaa taariikhu waxaan loo jeedin cadowgaana deesta iska celin maayaan somalika somalika somalia la gurmo marka la siraado weeye marka la siraado midba meel dal kasoo tuuro hooyadood ee lagu waso hooyadood lagu waso ee la naaro ee dhigaha laga qaraaco ayuu odhanayaan soomaaliya maanta gurmad baynu baahanno soomaali baynu inta kalena soomaali maaha waa qabiilkiisa shergareeya barnaamij naalad baidinku dhici weydeen idinkaaban kuwaa dhaamin bee idinkaan dhaaminba kuwan hadalhayna idinkaan dhaaminba hawa sakhaatiin shergareeya oo baalka gaadhsiiya khayrkii wanaaga dadka dowladda keliyaatee madaxa bannaan leh waxa weeye dowladda madaxa bannaan ee keliyaataa waxa weeye waa jabuuti waa jabuuti weeye jabuutiyee ka baqdaa jabuutiyee ka baqdaa jabuuti cidda ka baqda ma taqaanaa ee wadnaha farta saa ugu hayso eritreyay ka baqdaa jabuuti eritreya iyadan hadda la jaaro way ka baqdaa eritreya saa u eryata gaabigoodaba saa u eryata duuliso midba meel ka tuurta rag iyo dumar naag gacan laaba eryata oo la yidhaaho magaceedii awal maxay ku segayeen asrembeke bay lahayn asrembeke ba la yidhaho naag gacan laa weeye iyaduna naag gacan laa eritreyaana jabuutiyaako dhan ba iyaduna eryata maxaa inoo soo hadhay soomaalidii balsug bal soomaalidiin maanta qaybinaynaa dad sharaf leh soomalida wadda isku haysta anu caadiyo bilaadan oo soconayo noole war waxaanu waa kurdi kurdida iyo soomaalida waa isku mid kurdida iyo soomaalida waa isku mid wallaah waa soo hadhay ogaadeenkii dirgax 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 yarta way dheerteen maw sheegteen dirgax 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 yarta way dheerta ma wataa la siraaday daba la gabasiiyey gabagoodiiba dab baan la gabasiiyey waa la siraado oromo oromaa midoo meel ka tuurtay soomaalay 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 war west baan ku nuhi adiga waxay soomaalaha marni inaga soomaaliniyo waxay soomaalaha shalay talos adiga cabdulariiqi ahaaye islaamaa nigisaanta in kala baxayay goormaad soomaali noqota eyaway ku dhaa nigisaanta maad kala baxayn islaamaha yaryar eda ku socda endaad sababeeda dhakhtarka eda ku socda ana adiga baan kugu socon ee ku sii maraya walaaltinimadu meeday jaamac dubad ee maydinku lahayn dad endad isaaqa nacalaa hooya idinku yaale walaaltinimada maanta isoo sheeganaysan aniga wa nooma intaad maryad dee soo xidhatay nayu booliis ninkaagii anaa ku xoreynayay seven seven anaa ku xoreynayay waa kuu dagaalamayay
انت انا فريرو انا يرد انت السوالة ده وصوح دبا دتك لين ايا ما تدي لين ايا مرقا ساد ما انت عقل قاقا ربتا وقادينو انا نكون راعو انا نكون ردق علامو انا نكون اقس تاقو معاي كم مغار تانيقا معاي كم مغار واحبا اديقا معاك كم مغار نيقس كاقي دور الدونو دور نيقس كاقا دونو ما ادني وين هاين حقا ليلة ده نيقس كاقي دير الدور اور نيقس كاقا دونو ده انو كاقي دون حرانه كاقي انا وين حرانه دانتوي dhaanta iska ilaaliyo reer soomaaliland oo dhaanta iyo aqdheer dee des des iska ilaaliyo yaa idiin soo gelin yaa idiin soo gelin xadkeena inooga xidha nimayow xagga kale inu gallo kuwii kale inu gelaynaas war maanta soomaalidan dee idiin sheegaya soomaalida iyo eygu caalamka waa isku mid wallaa anagoo reer hebelo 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 maalintii la soo galay TV-ga saw furo reerkiina ordaya arka oromeeriyaneys Soomaalay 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 adduulo hore sadde walayn adduulo de walayn oraysa markan waxaan ka celiyay miga markan waxaan ka celiyay sidii deeyay dhaqanka ahayd markan waxaan ka celiyo aan dagaalamo isla itana maxaan u dagaalamay anu aq dheer horta wadabiyoy dabiyoy shalay maxaan u dagaalamay shalay waxaan u dagaalamay waftada aadanu shalay waxaan u dagaalamayay waftadaada inaan Itoobiyaan ka celiyo inaan u argeysay burcaan deg burcaan baan ugu dagaayay burcaan aan ugu dagaa intuu aad kugu jiray meesha deganta iyo meesha deela kugu siraadayay intaa ii jirtaa aniga intaas oo kuno kilometir bay jirtaa ami waan soo guuray waan ku yimi qori baan qaatay walaalkabana waan dagaalana ninkan la dagaalamayay baad ka raacda ninkan la dagaalamayay baad ka raacda Itoobiyaanku waa ka diyaaradaha dadna ku xiyadan lagu sheeyay inuu horta saaqo meesha maxay idinka inaan ala abi ku yaray go back yar ki sheekh maydur hayn ku ha ka baa dab dagaal war yar ka sheekh deynta waatina la yar wati la laayay diyaarad anu di hagaan galaade diyaarada falastiin ma somali la inay dhagahaantina ma qaadananiyo falastiin bayno inag diya somali diyaarad le ma jiro tiro jabuuti bala diyaarad niyo ya darun hasan ay ku dagaalamayno ku dagaalamayno or ragay ragina dano dagaalamayno dha intaanu qaangaarnay oromeed eriyanayse ilaa intaanu qaangaarnay oromeed eriyanayse marnay si eriyanayse marnay soo eriyanayse marnay si eriyanayse marnay soo eriyanayse warniyo daaradow dadka suuradeenii uga daaya daaradow horta waxaan daaradku daaradkan la sheegaa maxay u diiday niyo sida isaaqa inay iska balaaseeyaan iska barjeeyaan dadka dhibaatada daga daayaan qorigooda halka dhigtaan cid u timaada madax kaga dhuftaan wali isaaq la eriyanayo horta wali ma aragtay weligiin isaaq la yariyay maarad isaaq yiri inta soo galay facebook la walaay was weligiin ma aragtay war durri war dadkan walaalama nin wariyaale Allah shar gareeyo barnaamijka shar gareeyo hawiyeenu galeenaa ma shaasin galeenaa ahmasakiyo ma lama safan oromo lama safan oromo ahmasakiyo ahmasakiyo su kaaleen ku soo qabtay nin ma jeerteena tahay shalay toldo shalay oo dhan wadigi futada dhulka la dhacay wadigi la dhul bay ka maqan hartiyeed dhul aan kana ay ka maqan dhul aad ugu soo ordaysi oo nin saaqa oo walaalka oo in isku afno isku deganay oromada laakiin wad ka baqaysaa oromada oromada walaalada siraada iyo ogaadeenka siraada iyo shalay lahay tolaayay ya daarooday dolaayay tolaayay doorimiga tolaayay dha ma jeerteen kimay ma jeerteen kimay laan tarmalka daga soo gali jiray live timay ee waa dibinta hada ee hadee boqorto yaano hadee khamriga ku meedanaayo hadee dhul harti ama tiida waa in loo dagaalama dhul harti ama qan dhul harti ama qan imiga dhul daarood baa maqan dhul weyn baa maqan oo badan oo daarood leeyay baa maqan eedi meeyi hada ragtiin doorta dalkiina da horeysta dalkiina horta horeysta ordo dalkiina horeysta ordo naala waraan maxay nimayo naaga naaguda online walaalayn warnaaga tindalkiina horeysta Itoobiya ka saarta oo Itoobiyaanka dalkiina dageeriyada idin caawinaysa ma jirto cid idin imanaysa ma jirto awtol dariiq baati qur awtol dariiq baati awtol dariiq baati in islaamaha ku baadha dariiq yar markay marayaan bad islaamaha ku baadhataa
الو، من مغرسة. يا هلو هلو قد ما نكون سلام يا صاحب، ما انت معاك اسئله يدي ورمضي اسئله هنا راسه فانت على المود يعني. ورمضة لما السعودان ورمضة لما السعودية الدارة وضو شلو يتلو ودينك مركض سوماني اللان عدل هيدن والله دقا الله من هديسة سور راع ايي الى ها تلا ايي يا رير هبلا ما انت تلا ايي رير هبلا دي ماضي ما عايز كور رسان ويدين ما انت من دارو هين نيو خد كاك هاحون مرماني يا سلطان خد كاك هاحون لان يرت الرئيس وماري بوتين وارني ما يورجع يتوبيان كمان سواي سنة ما جرت وريا دوريا داي يمغلا دوريا داي يمغلا يتوبيان ك واحد سواي سنة ما جرت دد بين بدو بين دد بين سكوت هجين دد بين نجسيان تيجي شربات ده دك اللي بدلنا يجين هذا ايه ايه غريلا يبي تقارنا دد كوي بس خفسان ده ما هينا كنا قراي ما هينا كنا قراي يتوبيان كنا كنا مو خفسان جرينبه dadka ina dhibi jiray waa kuwan waxaan wada dhaantaynaya nayu booliis heego hilaac balaayadii meeday war islaamaha ay leen jireen islaamaha lagu sii xin jiray islaamaha lagu sii xin jiray heego nayu booliis wabahan babababa me wixii meeyay imi ordaalka dagaalka gelinay dagaalka ay gelinay reer Soomaaliland oo dagaalkaas dadku u dhaxeeyo iyaga u taala inagu dhulkeena waa Soomaaliland Soomaaliland baan deganahay dhulkeena waa nabad maanta waxaanu qabanay wixii gawaadhi la soo goosto dhan baan qabanay gawaadhi la soo baxsado dhan baan qabanay waxaan weynaan iska xidhnaa mudane Muuse Bixi Cabdi oo xadka ilaali Ibraahim oo garameeyay maxaa ku caaysa ما دقال قلي ما يدك عايز أنا أقول لك أيقون هاي استوى حردة هذا أقول لك هاي دلك هاي قاضي ما يدك عايز أقول لك هاي دلك هاي قاضي يتوبيان هاي قاضي أي أي كلا أنا ده دين دين تاكل لك تاي أقول بس كي عرين كرين أنا ما يدك عايز أنا أقول لك أيقون حر لا يمك جو ميستو أربعة نو عايز باسر يا باسر ولا ورها عيد ثمنه ورتن أنا أقول حد نو سمورة دم دم تكاني العيد دمبي أي أي كلا جفور كوين لي صعو هذا هي صبر هذا اللي هو عايزه هذا اللي هرت هرت ما ت حدود ده بنجو حدت نجح حدت يعني سو مو أنا جو ولا عليه هنا رمضان مني هنا ولا الله مني هنا وارصادي كي يكو نكو يدين جرا شرعي كا مارك تجتاجي ما تقولن جرا درس سوقيا كين قرمه ولا الله نقول نامد ما مارك قرمه لو قريتو أيو يا مارك مركز طول على بينو ناي ور مني ولا والله اوكي واحد ولا نقولنا مركز رمضان دس كسعوديسي وانت قاعد تدور ريسيت بين وانا نقولنا يلا انت قاعد تدور تمدا كل شيء ها اذا جيسو اما هو تمدا نجدو سو وطن كست شرع لغو ما قالوا ها ده كنا شرع يوم بالغو قال تاسي هذا قال دوار اكتر دو فانتين انه كعرادين انه ده تاسي كل وغلط تاعهم في الايام اوكي اوكي مركه ادوغ مركه ادوغ مركه ادوغ شرعي ان بس غشتي هذا اس كدانتين يا تيمادا وير war wa ku dhaantiinaya dawa walaal dawa la hayd iska soo daaya sooma deha de haq baanu la inaan dhaanto Ethiopian kibani waydiin Ethiopian kibani waydiin adigoo adigoo ilka dhaadheer oo dheer oo meel aad ka timaan kara laa sharci waydiinay Ethiopian kibani ka soo reynaya be Ethiopian kibani ka soo reynaya Ethiopian kiga bana baldan la hadlay war isfahmin adii Ethiopian waa inaga Ethiopian ka anagu istilla anagu waxaan taageenay indeena kuma koornaya taag indeena ma koornaya waxaan ya dhanaanu alle bas war isfahmin لكن أديك هور تاجن بدي توبيان كيف؟ هور تيا يدين كلا ترجمة ما بيس فهم يسيني. وار إنجليز من خلاص الله ينا ضد دوريا لأنه ده إنجليزي عربي من ده خلاص الله ينا توبيا كم تد لقلاه بعد سنين توبيا نو يقان. وار مدنا وار ياه من ما كوش يقع. وار ده توبيا كو ده وقاعدين ما ساعات ده توبيا كو تد ويا حد عدارينا واحد عدارينا ده توبيا كو إن واحد على خمسين ده عالم خورن ما يقاعدين بعد ما يسات ضد ساعات. أرتاك أمريكا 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 لكن سنة يدي توبي دافغة لكن وين تقول لك تعوانا إيه فرت قبيل هكا اللي نيجي دقي سويو وات باشالي سوا كوتش ده ما هو باشالي وعي ما هو باشالي وعي أنا كره يجي ما يبان تسكر فديا
waxaan ku qoslayaa ninkaaga toddobaadkii kugu xoreeyey, toddobaadkii maanta ku dagaalama. Labadii kun waxba iyo imaad dagaalamin. Ooyaa ku dagaalama hadda? Ma Soo adiga dhuuntay maaha, adu waa yaa dhuuntay, dhuuntay dee. yaa dhuuntay arrinkii kaaga Kan yimi kaaga hadla Soomaaliland dagaalamaya anigu. Ah wallaahi, adna waa iska dhiint, waa iska dhaanteenays, waa dhaanteenays. maanta xor baa la ahaan lahaa, laakiin dhankaaga laga dhintay soo moogin. Xor baa lahaayaa, ar xor baa heesaan la kuu ahaan, qaadanaya laakiin dagaalka kuu dhankaaga qaadanaya. Abaal ma lihid dee, abaal ma lihid, dagaalka orana ma ogolid. Iminkana waxaad leedahay kaalay mar labaad day dhimo, wallaahi inaan ku dhimanay, wallaah kuma dhimanaya saaxiib. wallaahi baad ii dhiman, wallaahi qasab baad iigu dhiman. Igu dhimana Adu daadku ku soo geli haddaad ila moosi weydo hadda. war ana soo galaan, ana soo galaan, ana soo ga. Horta Hadda waad adiga, soo dhaweynaysay. horta adiga, adiga horta kusoo bahdileen, adiga kusoo bahdileen, marka adiga hadda kusoo bahdileen aniga horta marka horta ayaad kusoo bahdileen adiga. Oo adi xaggee Cabaadkaaga kaagaga ku tegayaan? raaxaysto Wariyaahe, adi xaggee kaagaga tegayaan? horta cabaadkaaga horta Dhankaaga ku ku soo raaxaysto raacay weeye. dhanka. Horta kaalay aduma reer jigjigaata waa horta Ha. iminka jigjiga meed joogtaa? May. Gurbaha joogtaa? Si fiican. Olalef miyaa taageersantay mise waad ka soo horjeedaa? Olalef War mid Olalef horta waa la taageersan yahaa. adigu, adigu shakhsi ahaan inagada dad kale, adigu, adigu inadu ma taageertaa? May ma taageeraan Olalef? Miyaa taageertaa Cabdiley? May. He he Bareeg, May. idinkiiniba, idinkiiniba laba kala, laba kala midna Itoobiyaanku guska daw salaaxaa usuuliga biyaa u dhigaa, midna qoryaysitaana dee kuley dee Itoobiyaanku dhulka iga danoga saara. Horta Miyaa wariyaa, iman wariyaa, raacna horta? wariyaa, He horta dee xana eeg, horta ay caynin dee, nin weyn he baa kuma tahay, caayayo ayna idinkiiniba qaarna Itoobiya ka dala socdaan, qaarna Itoobiya ka qoryaysitaan, waan kala garan lahay anigu. war laba socone. Adiga laftigaagu horta meesha inaad degan tahay soo moogi. Dano hadaan deganay daanu sanaadiga dee ku daayiba anigu sidan de, sidan de majeertayga meeyidi majeertayga soo carar yare halkana dhuu halkana halka wa dhur harti oo Soomaaliland ma dhur harti haysata war aniga xitaa saaqad haystid qaadaan kuul war war wixii laftigooda waa ogaadeen idinku aan ku waa qortay laan dheer, ogaadeen hal ma qaadan fahantay? kuul. War waa laan dheer, yaal ma fahantay? Hey Hay yidhaahdaan dee iyagaba dhul baa laga haystaa, ay Soomaaliland ka haysataa, waa inaad siisiin dhulkii u celisaan, mise idinkana waa idinkaan hadda idinka bilownaa si ay iyaguna noola xoreeyaan meesha. ayo anigu ilaa Horta intaan meeshaan arkay, anigu idinka ilaa dhulku intaan dhashay, ilaa anigu ilaa intaan dhashay ilaa maanta waxay dhagaygu damaqlayeen ugaadeenka daadaa la horeeyo taasu ma ku dhimanaya un say saatay ma ku war dhimanaya mid anigu aniga kuma waan kuu sheeg war aniga yaa waan kuu sheego eh horta ma nooga guurteen labadii meelood aad nagu lahaydeen, ma nooga guurteen? war dhulka oo dhan qaadaba, dhulka oo dhan qaado meel lagugu gumaysanayo dala kugu baadilaye inaa tabara inaa talibdhaada dalku haye oo qaara ee kula dhacaye Soomaalay, Wariyaa, Soomaalay, Soomaalay marka la soo siraadana war meel nin Soomaaliya hadda naga tagay duc iska celiya. Dee horta eeg, dee sidii rag waaweyn ma u wada hadalaa, mise waa inuu iscaynaa iminka? Dama waxaan kulay marka ladin soo yaraad noo imanaysan anagu waxba idinka celin mayna maxaaba dhulkaaga horeyso wax iska celi dee, wax iska celi maxaaba niyow dagaalan dee ilaa inin buu dhiga mid baan anigu kuu sheegayaa, haye ii dagaalan ma kuuri ma adigu ha sodiga Soomaaliya la guraya man Soomaali maanu kamid ahayn anagu. Ma ku odhan halkaad ku aragtay Soomaaliya ii dagaalama anagu? Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya sodaa ay ordaya arna ku ku Horta adu dagaalay Soomaali mayno diid ba inaad mid dagaal tuug baatin, soo tuug moogin baatin inaad waxaanu tahay soo qabanay moogin. iminka 200 gaar aanu qabanay ay ku wada qoranta heego hilaac waayaba noocaas aanu qabanay waan ku wareejin doonaa Ethiopia dowladda War Ethiopia kaalay, saarkana baan ku wareejinayna waayo tuug baatin horta adu dhulkii baad dabale la qaysateen horta adu sooma ma Soomaali baad tahay? labadeena ninka Soomaaliga waa aniga, ninka la gumaystana waa adiga. Adigu inaad deela Soomaali sheegitid ma ahaba, adigu waa adiga dadka Itoobiyaan gumaysteen ee dhagada dee dala dala kaga fadhiyo. Adigu Soomaali Soomaali deela ma sheegitid xaq balid wallah mayd baate mayd Soomaali war dambe weli gaa Soomaali ma sheega tiid? mayd Soo adiga baate diiday mayd tahay inaad Soomaali wallah Soomaali dad dadka dee ceebeya waa idinka Soomaali ugu weeye adeegaya. war dad intee baatiin anigu, aniga lama gumaysto, lama gumaysto, gumaysatid baan ahay haddaan ma joogo Hargeysa dhexdeeda lagu gumaystaa dee dee alaabay kaayo biyuhu ku oy boodan. dee dee waad riyoonaysaa dee midha waad riyoonaysaa dee saaxiib Mar war riyada riyoonaya iska wax dee hadbaan kuu sheegaya. war riyada iska daayo oromada, oromadan, oromadan meed ka baqaysaan waa wax noo sheego. Haddaad ka baqaysiin wallaahi dagaalka waanu gelayna bal waan ka baqaynaa dha ragga War anagu rag rag baqa ma nihin, ma fahantay? haddaa waayo 7 sannadood maxaad u horeysan lahaa dee waayo dad tuulo tuulo kaliyaato calankiinu daga taagan yahay ma jirto Wariyaa,
قري ما هيستد انت اصلا سنه قري بقى انا هيستد ما فهمت وما دعوا كنتشت انا وريك ده امكان وانا سياد برين وحدين ده كوري ده انا قري جوا سوق عطي سياد برين كوري دي اك ادو سياد لا برون قري بقى انا قري هيستد ان ادير كم بو يا بقى قري قري ادو يبو بس سيب سياد قري ابو يبو سلامات كنتش هاي سلامات يا ربي كنتش انا يو بوليس هيكو قرر براي وي مي يا أرتا عيتمن تمان أرتا عيد عيتمان التوتش مين عيتمان انا يو بوليس معايبه انا يو بوليس يا هيكو واحد سلامات ده يا دقيقه اجت بعض بس لما لا هذا الكقارك عيبه وما تقاند ده محان قال يا انا قصو قلم علي مرمى وياي ولا كلمة عيلة بعمل دقو قصو علي كلمة عيلة دقو قصو علي اقع على مريو وحبا يقع حال مرين هذا يا ماي سلامات اك بيسيبات وار ماي سلامات توك بيسيبات وعد سلامات روعي كلمة عيلة كان حال بقى سيني اسلامه هل يسيني سو قلت ما يا سلام واد ليس خلط ما هو صح ميت ان كل ايرين والله انت مع انه دبي والله والله يا هبر والله الله لا وين بات والله هبر هذا ليس وعد كروات ليس ما جرت عبد مالك ماذا يدي يدري اقل عبد مالك ايدي بدشين امعود يقول نعبي انا عبد مالك ايدي بدشين عبد مالك او تمع دوب تكون دشين والله لا اغفر وريا اسلام عاد ليسان عبد مالك اسلام عاد برطان وريا عبد مالك ماشي هاكو صوت طريم واللي تشنن كاسي امعود واللي نعبي كلي امعود نعبي ايدي تشك تشك الا لا قوميسي قلم وكاهي قوميسي امعود نعبي ايدي انا لا بدشين ما تعب ورق سوماليات بدري او توبيان ده صرع اولاد نيو بوليس بدري ايدي لا وريا نعرف انا قاعد بالك انه ما نعبه اثيوبيا والله كنا نعبي هاي هي توبيا تحيه قصدي ايدي الله سعودا يا ادي ناتشو باتين ادي ناتشو ادي ناتشو ادي ناتشو روح على توبيا قدي ادي ناتشو ميت اسكت باتي والله اك ادي يا رمضان والله ده اسكت باتي سام بيبول باتي سبب ما ها سبب ده اسكت دولة اسكت دين اسكت نجس اسكت عن شيء حبشي اسكت دولة اسكت باسبور ده اسكت عالم ما ها مركا واحد سبب اسكت باتي يمبي اسكت سوريات اكو عارتان بعد ده ادي يا رمضان سات أرتا مدن كل شيء جاي واحد هاي اسكدين من هنا أنا أدين إنه اسكدين أرامد هو مسلم أسكو أرامد وراني أكو سعرن أكو سعرن أنا كتشوك تشوك تشوك أرامد أضرب حرام قال ده باتا هو أنت عنده كمية ده هو ولا ألك أرامد أضرب قال باتا كم أنا مسلم بعنا أرامد هو مسلم ده يلا أنا معلق على الرسا اسكو ضمت بأنه إنه هاي مركز ده هاي لكن ده كان إيه كان دودي كان استقانين أديك كان حتى بس دور استبيسين إيه مت كفير صو أديك صور دوين يا حتى ويا رانا يا يجي صور دوين يا أنا كأنا أنا وما كنا يرايو أنا سكوني واحد عبد تاجر كريم إحدى حات ولا أنا سير ولا بانينا هيك سير سيود ولا ويسيدي أنا ولا سير ولا هيك سير ولا أنا ودي أخذ دمك إلى يدي سير ولا هيك دارو سيري ولا أنا انا شبك علي شبك شبك ورا ما دي ولا يريد والله ولا ورا ما دي ولا يريد وقاعدين كي ولا يريد درجع درجع دوما أنا تاجر هي ألا يريد أنا ميت كنا ما هي أنا ها أنا داود ما نيا أنا ما دول بالي قاعد دلعة عايز تبغى أرث ارتمت هرجيسين لغوكو هيستسوموك هرجيسين لفت كده توه توه دوسدين اد بلاو دهنا و دوسدين يا ريدين ني ويي ور هرجيسه اني يا قاله ايجي استنى في قد بروتا ما انا شفته فاهم هرجيسه عمي عاد مولا هذا الله دكوي عادي بين هو ده اللي سسح انا الى هذا لكن دل ما كيبات شوك اورني توه يي ورا الله يا دل كيبات شوك توه ورا الله انا تشرمل كان شوقا شرملك ما نقولنا اللي بدينا بدي ما نقولنا انا شرملك انت كل شوقا بارلين بان دغني عندي بو نقولنا ماشي لك هاي ستاين قبلنا هدا نحن يلاتي انو قريه قادنو ان كرو هريو هدي كلا ديس كدانته يا دولار او مس كو كهلين كرا هورتا نين كاغني ديديه با قورمد ييليس هورتا وصني ان كو دغالماي اي كو دنتاي نين كري ديس دا سومالي و دنتا واني غد نين غاري وا وا وي وي ابو غي نين غد غاري وان وان رار برو ادي ولي غد ميل غاري وانو كانمي برت يرا تشو وا ورتا خان كرا يلو وانو كانمي 77 باي سومالي و دغال غش 77 كدب غد ميل غاري ميات قري رد مال ميات قباطة سو سيدي يقول لك مرة خسارنا سيدي يقول لك سيارة يوم دي سماها أري أري أمس أرمي ده كوش يا جو وارك أمس ده حديث كديم هاي حديث كدي يكون قلب يوم هاي كأمس ده حديث قدي أنت هنقاري حتى يا دكان قدي أنا دكان أدم دكاني تيان معك صدق ولي نور تني كل مو علي وردانو وحن لي سمير لامبان لي بيت الأمان كوري قد ده دامان كمان لي نقول بيت الأمان haaniga meeshan lagu dhaanteenay oo ramadan iyo xayis soo dhac gelinaya qarmuuq mid kale anigu Itoobiya ka ka anaaqaanay oo adarki marsadaan ramadu adar xun oo qarmuun bay damarsadaan kala idinku deewaa la tiin dawa asi dad ku dhajisteen warana adar ha marsadaan ama cilaan ha marsadaan anu ta jirtay ee dhabta aan ku sheegaya ma faante saa ma ha hala marka ma ina ilay horta horta ma taageersan tahay walaalo ina ilay may ma taageersani كلكم بدلينا معاكم تاكل يا كلكم بدلينا
kalagu bedelayna waa kiikiisiin waa kabya xaarka isla tuure ma waalanta adiga okay oo la lefna marka adiga ma taageerti marka ayaa taageersantay saaxiib xagaa ku socotaa boo adiga noo Soomaali galbeed baan taageeraa anigu Soomaali galbeed baan ahay abti ma faanta yam yaa madaxweynaha ay marka waxa la aaminsan tahay marka madaxweynuhu waayo horta mid baan kuu sheegayaa cid diido horta hadda madaxweyne male wadanku ma faanta marka waa dawo wadankiin waa marka madaxweynada soo yeesho dayro aad waxa dadkan dibla madaxweynaha xayraami baa tiine ilaahay ina soo aaday ilaahay madaxweyne fiican tahay siyo walaal yaa sida muuse bixiyo kale adduunka hadduu madaxweyne xilka ka dego waa inuu ku siisima jira soomaa ee kan loo dhiibo de ciyaalka xaafadda kan loo dhiibo waa ciyaalka xaafadda ee onanaf intuu rag soomaaliyeed laayay saa ugu taagan waa ku siisime waana sax bee ninku hadduu ka dego cid kale loo raadin maayo okay waaye ninkaasi soomaali buu laayay rag soomaaliyeed buu laayay ninkaas rag soomaaliyeed buu laayay oo shahiida oo ogaadeyna oo dhulkooda doxoraysanaya markii dambena si waradoodi meedkoodiba saa ugu dul istaagay ninkaas madaxweyne ma ku noqonaya walaalkaa dilay meedkiisi da ku dul istaagay madaxweyne ma kuyi taasi beentaa maaha ninkaasi waa dembiile weeyaan weliba kabiir dembiile weeyaan ninkaasi waa in dembigiisa kolley waa lagu qaaday insha allah gooray noqotaba cadaaladana waa la horkeenay ninki rag badan bay laayeen isagiiyo cabdiile iyo ragaalay adugu horta xagaad inaku wadaa booy xagaad adugu meelba ma tiid bee adugu kaalay aduma adna daadna ma sirwaad anaa sirwaaay adugu bal xagaan kuu raacnaa xagee yaan kuu dilay adiga warta yaa taageersantaasoomaali galbeed adii dilaysaa soomaali galbeed marka ma etoobiya ku darsanaysaan xagaad ku darsatay marka yaa madaxweyneed inaa war etoobiya iyo waxaad ka sheekaynaysaa waaxay kuma darsanaya etoobiya oo markaa waad guhaysaa waagu ilaahay yidhaahdo dee inta kalena waan dagaalamayaa waagu ilaahay yidhaahdo waxaan umalaynayaa waa marka weeye dee miyaan garanaya anugu waa marka dhaantada daysiinta dhaantada daaya sodinka dadka dhaantaynayaba laakiinaasalahaysaanbe maxaad u dhul horaysataa su-aal adiga ma xor baad ismoodaysaane madaxweynantiin xor baad ismoodaysaan war ninka heesi kara waa aniga o isaaqo xora xora ismoodin ha heesin a dhaantayn amsan kulaa joog or qoriga qaado goormay ka go'aysaa xoriyadda goormay qaadanaysaa goortu ilaahay yidhaaho tanna waa goortu ilaahay yidhaahdo unde maxaad u diidaysaa marka doorta makaaga jawaabay anigu horta anna makaaga jawaabay anitaydii marka adigoo goortu ilaahay yidhaaho aqaati dee xornimadii daa dhaantayn o dhaantada jooji ilan waa lagu haystaae saad u dhaantaysaa mad caqli lahayn caqli baad lahayn dhulkaagii baa la haystaa nin kula midaa haystaa etoobiyaan baa haystaa waa iska dhaantaynaysaa maxaa kaa khaldan adiga brother meed qof caadiga iska dhigde anugu laakiin waa dhaantayn karaa anigu meeshada waa hor anugu waa dhaantayn karaa aniga ay ku dayan de dab caranaysa ogseedi ya maxaa tiraalo inta aad xor tahay anna xor baan ahay soo moogid wallahi inaad ahayn ay ku dayan saaxiib har go'aa nala huwenay de go'aa deedeeno sida clubyu xaggaad go'aa xorriyadda deedeen nala huwenaysa arana kugu qadeer laba jeer baan freedomka qaadan war xorriyaddayda anu laba jeer baan qaatay go'aa noo sida deenalo iyala go'aaga de orma haystay da kasoo qaada go'aaga de ormada meed waalantay horta waa gusiiy go'aagii adig orama huwenay ya war kare waa ogaadeen weye jarmankeeda joogo dawaqsan weye waxbana ogeynba mid ma ogaba karo oo waalayn karo ogaadeenka deutschland deela joogo weye iska dawaqsan wa dhaanteen yaabu kule o yaa kudhita dhaantee saad u dhaanteysa ma xor baad ninka hortaa doonbaa dee dhaanteen kara dirgah da guri kara aniga Only me. Hello. Ha. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya faddal ya sheikh, el maami, ma ismuk saahibak? Abdunasir Hassan. Abdunasir, ma ismuk en mama, wabi? Fadim Shaqdiri Abdi Allah, wa idhi, ya bin Hassan Muhammad Abdullah.
ما شاء الله صاحب لا يدي لا صاحب يدي يدي والله صاحب لا دين ولي انت عمرك دوبرك يا دي انا دي لا يجي سوق صاحب سوق دي برنامج كا ان قبل كيف بدك تسوي تشيد لبا آمين آمين أبو إيه أنا هيران أكسو جدا هيران ما شاء الله قبل كيران بدك تسوي تشيد سوما ها قبل كيران أكسو جدا أبو سودا وو إن ديار موت هي إن لوت دعالمو سومالي ده هل كات دكان هير تشيك تشيك مرلبات إن لوت دعالمو ديار موت سفي عمر المعن ما كنت اذا وادت سوماليت واول عليه وادت يلا دشي وادت ان سدو نهي ددكاس ددكان كلا دغالايو يعني وادت اجنبي ايغا ايغنا وادت يلا دشي سودنتو ايغو قصبيسا ان ان ايغو اديريرو او نفتو اوهورو قد يديدي كرت ماله صح اوكي مركا غورما دغال لايد ملهي غريت كو نوشي لايد ملهي ولاو لير ها ها لير ولي لير ولي سيسي عم بكوس والي مكيل كاقو ما نوم مغلا سياد أدوكو عادي نوم نوم يرسوها الله يركا سودا هو مقدي بادكو جرتا مقدي قدقا صباح صح مقدي قدقا صباح الكاقو مرارنا سبحان الله سبحان الله نحن نحن انظر والله الكاغي صاحبك نحن انظر الكاغي صاحب يا هذا يا ركا سمح واري بي قال لي بعد لو قارك ابوي نو راي ورا صاحبك يا العفدا بخلك يا بخل والله انا ان بدل لا سوداتا ما غير جود جود صاحب انا ني صاحب سكي يا العفدا انا هاي دد رنت انا شيغا لكن ما تو والله اذا انت قالنا رجا انت قالنا ها والله اني وضد وضد ولا لهن ضد كسور جيدنا وضد ايغا كو اكليه ماها وضد مغا سومالي كسور جيدو وا سومالي دي صابتو امانت وقتي القاب بندغي صحيح ابي احمد والتري لا غلي ان صحيحاس وها منيد او ان بدن اسو دبتوتي جيبوتي وحتى ان بدن اي كو دنيستن او ليري دكي الله شرغري سياسي وين بانو يمي سياسي وين هير ايران ادينو يمي الله شرغري شرغري هيا كو سو علبه marka dibuurta laakiin todobaad sano la soo dhaafay waxa Ethiopia dhabar ku saarnaysay oo ugu daneysanaysay oo dakadeed u isticmaalaysay 3% ku heleysan ee dakadiinana laga dhoofinaa ma garad sax maanta lagu booday asab dakada la dhaho oo ku taalo Eritrea baa loo saxay Eritrea loo saxay Djibouti 72 sano waxa shaqo qabanaysay waxba kama jiraan ee noqotay daneysay ku ekeed ma garad so okay saahib البرنامج كان سيقول كل الاسئله ايغان كويدينيه ما ودا فاروق قد عررتي برادركي ان عيال هيران ودا فاروق قد عررتي وري عيال هيران اريك ما دورين سبع سؤالات بن كويدينا د عيال هيران عيال هيران سومالي كو ولا قبيل قفص قبيل بو شقتام ما هويه تايم مسوعه الدارود بات كل لبا صدمت مسوعه تايد كو دبا انت ما فكاي من هذا قرت انت فاهم كده انت ميه ساعات كي محمد حسن دوسون ويداونا انت نمي هويه مي دارد نمي وار صاحب كي وداونايس انك وداونايس ود مقلي سوون كو سلامك ان يوتيوب كان لوين ود جليسان اوكي يا تاوي يا تاي قبيلكا وايو قبيلكا غير حسن غير حسن ما وايو غير حسن حق سرده كسو قود غير حسن دغر ماينه غير حسن هو حق سرده كسو قود ما لا غرتو او قبي او هذا يا مقلي صاحب والله والله غير حسن adiga saaxiibada adna adiga madarmal ku galaysan may may majrid aanu saaxiibada adna yaa tii daraas run dartay sheeg ma tagu ciyaaraysa saaxiibada ma tagu ciyaaraysa mani weeyeen yaa wallahi wallahi ma ku ciyaaraysa saaxiibada marka reer Xasan baa hada ada qabiilada Soomaalida raay qabiilada Soomaalida dhan muhadisanta qabiilada Soomaaliyeed muhadisanta imeer haa sawilgeeba anoo maqalbad haasan waa hayo gala haasan ku dowlad cid galade war baynta faafiyada tiniyo waa baynta faafiyada waa yarade waa yarade la gumaysaa tahay hada bontafka bontafka hada kulay bontafka sax yaa waas wax la u samaa waas wax la u samaa ragii waa weynaan ku mooday
soni ku dhimaa waaweyn ka tiban ku dhibe aan firtay waaweyn baad anigu bantiba waxa haddu ninku beynta aaminaba maba maba qorta ba anigu waa nin la gumeeyey oo inuu gumeedki qaatay soo ma waa jifta naafa mii maxaa faad yani nin aduu dhaa bontifafka nik isla ninki yiri bontifaf hadda aduu yiri boqol aa tahay waxmaa ii kordha haddana waxba igama nusqaamin haduu yihaa boqol aa tahayna waxba igama kordha adu ma rabtaa soomaaliya madaxweynad inaad ka noqotid ma rabtaa bawey ayaa ii diid haddaanba noqon karaa haddaa xilligeeda ma noqon kartid because you are bent five ma noqon kartid wallah distoonka soomaaliya hadda akhri adiga iyo eyga manuucbaad ka tihin adiga iyo eyga lo'da ariga manuucbaad ka tihin deen madaxweyne noqotid bent five baad are you crazy bent five baad waryaas aa ku xaarin warya ninkiis had lahayn ma noqon kartid deen madaxweyne wallah dhegaystiniyow dastuurka soomaaliya la dejiyey ku dhaqan tahay ma jirto ma garatay warkaada masiiqaal baa tiniyow waa qodobo la qorqoray jalaashadaada waan ka jikiyey masiiqaal baa tinaa masiiqaal baa tiniyow miyishiqaal marka imiga xaggeaad joogtaa imiga xaggeaad joogtaa naw saacaddaad ila hadlaysa saacaddaana india jooga ya india okay dhiba nigu laakiin waxaad u egtay kiyaraabaad u egtay gaabnaaye isjiijiid dheer kadib baad u egtay saaxiibka isjiijiid dheer kadib od garanaysa ma saaxiibka isjiijiid dheer kadib anigu waxaa simoonikooda hadda kusoo booqday salaawadda maanta ma isjiijiid anaa ka sheegan tartiib waxaas facebook lama soo fadhiisteyne war waxaas wax wareeye weye kaas kaasi doon ceebeeye saaxib ragga da ragbi ceebeeye isjiijiid dhar kadib dharkaa dhiga dharkaaga dhiga dharkaan dhiga bis ciyaalka aamu saaxib waa qaraa wey war saaxib waad wasi kaftanaaniyow brother wilka sia joognaniyo ragga soomaaliya saaxib waa walaalo waxaanu wadnay un maanta waxaan ka hadlayey maanta waxaan ka hadlayey meel kastoo aynu joogno raggii soomaaliyeed way ku dulman yihiin hindiya waan ku xidhana south africa wayna dilaysaa oramayna eryanaysaa elatariyaanba ciise eryaday halkan baddii dama jeertan hadda warqa oo saaray mij faa'idadan leynay waa noocma marka faa'idadan caalamka ka leynay waa noocma raga soomaaliyeedna soo ma si fiican inaan u turno hooyooyinka inta u turno walaalaha inta u turno intaasoo sannadood bayn dagaal ku jirnay da isbursanaynay da iseryanaynay arrinima iyow inaan isku nimaadno talabari horto dasta samaysano maydin lati alabari aan salaamaysano niyo boqol iyo boqol eryanaya un meesha la arka oo soomaali baa la eryanaya nin soomaaliyeed baa ogeya nin soomaaliyeed baa dhintay ya degmo kale ogol oo soomaaliya ma jirto ma garata sax aad baa ku salaamaya nasu macalinay nisaantaa moodaama ku qabtaa islaam weeye balaaya oo waxa weeye war heer hiiraan islaam fito weyn oo dacdaama weeye lacag leh hindiya xita way kaasoo kaxaynaysa wallah kanada joogtaa ma kugu xidhaa ma warbalukaadi baskaas ay saarana u kaadi jiray maxaad barataa walaalo maxaad barataa walaal akoontin aan bartaa ma shaqaa isiine ma joog meel shaqa horta de kuma siinaya talaan ku siinaya talada hadda shaqada ka fiican soo ma haddaan tala fiican de ku siiyada may talaan ku siinaya naqadka ka fiican naqadka iyo kaashkaba de ka fiican ma ku siinaya wallah iminka markood wax dhamaysid dacageed qabanaysa marka jaacadda dhamaysid jaacadda de markood dhamaysid dacageed qabanaysa dalkaagii maxaad ka qabanaysa oo maxaad ka qabanaysa maxaad ka shaqaynaysa ma bankiga soomaaliya wade soo galaan shaqaynaynbe lacagta soomaaliyaba dlama geeyabe bankiga yaa konta magu sheega waryaah waar markaad wax dhamaysid markaad wax dhamaysid turkiga kaalay inta kaa xidhmin waryaa intay xidhmin turkiga kaalay ama libiya dede soomar wallahi intay xidhmin wallah imika doonyada dibbaa loo celiyaaba doonyaha yurub yimaada imika dib baa loo celiya marini waxaan ku sheego wallaahi bile adiga adde ashaa baa de ku qarxinaysa adiga iyo ashaadaada yar iyo waxaaga buuggaaga iyo qalinkaaga wad qaraysaa sultaan waaaa hadda nageli hortir arrinta soomaali galbeed nageli tareenka soomaali galbeed maxaa loo galaa wax loo dhinta maaha wax loo dagaalama maaha dad la aamina maaha dadka ninagaas naqaana niyow
adiga waxaa laga yaabaa maanta inay dhowr wiil kuu dhalatay isku dhaqan aadanahayd mid uu xun yahay mid uu fiican yahay mid uu miskiin yahay mid uu okay saaxib su-aal baan ku weydiinayaa saaxib su-aalshan ku weydiinayaa waxa weeye weligaa ma ku fikirtay inaad qaraysid your life subxaanallah subxaan yaa isu qarxana gaal gaal oo gaal ma tahay haddii yuhuud kusoo duusho soomaaliya isuma qarxana se isku qarxana aba nool aa nin islaam oo nool oo naf la geliya naftu ilaahay oo ma nin isqarxinaya gaala ma gaal isqarxiyada aragt mid waan saaxib ma gaal isqarxiyada aragt nin xaafid qur-aana oo diinta yaqaan lagu soo aqriya baa daas qarxiya gaal isma qarxiyo diintu maray kaa badato weye saaxib qaraxo diintu maray kaa badato dadku biya dhigto weye qaraxo ma gaal ma isqarxiya xaqad gaal engaal ku arraysa engaal isma qarxiya aadi aa sharaxaad loo saaray saax aadi baa sharaxaad la saaray inta culimiga lahayd intii wax baratay hadda inaa gal iyo meel baar shax lagu cabaa iyo meel ma garatay unbaa la galaa soo marka mashruucaas waa mashruuc waddanka ka jira oo dhaqaalo uu ku baxo oo la garanaa ma garatay aabaami aabaa ay ku jooga ma dalkii dee mise u dhintay suldaan alxamdulillah waa nool yahay maasha allah ku jooga su-aal saax ya soomaaliya jooga maasha allah ma dowladdu marka hadda ushaqeeya ta mise wada dhaqmeed no banaankiisa su ka shaqeysta xafadu jooga waa kaasa dhankaasmashaqutumale maasha allah mushaahar dowladdu aad leedahay ma cuntay intaad qaangaadhay soomaaliya weligay may weliga maad waa nin fiican baa tahay haddaa marka aad iyo aad baan suldaanta ku salaamaynaa niyow islaantan ma guursanaysaa waa nasiiba la yidhaahaa waa islaant waxa xidhanba raja beetooyinka o dhan bay jabuuti geysaa waa waxa weeye waa wiye waa waxwaad raja beetoo dhan jabuuti iyada geysaa niyow ciyaalka xaafaddaaga waxaas ma jiraa nin yaraa ima qaangaarin xataa bana intay inta dejinaysaa waa ima qaangaarin aduma naag baad ka baqaysaa yaaf jeeh mid waalanta dagaal baan kunu nagal waa foorari baanni wenayn nin abjeex ka baqaya wadde way kow ya ciyaalka xaafadda kiiskaas kuma jiraan waa ka dhacsayin ma garatay ciyaalka xaafad marka ciyaalka xaafadda waxba ma dhamaan maybe soo maha mise iyaga ciyaalka nin ciyaalka xaafad anda garan waayo orta ciyaalka xaafadda or maxay qabtaan waxaanay qabtaan waa nooma laakiin kuwa social media meeshaan waa meel bulshada dhan hadda waxaa ku daawanayso dhowr boqol oo qof lama furto ma garatay ciyaalka xaafadda weligood booshooda maxay qabtaan ciyaalka xaafadan waa fahmi lahay anuu burcaan ka yimi orta nin aan ku waramo reer burcaanahay burcaan ka yimi waa nin ninka markuu qaangaado waa bis ciyaal xaafadeeda gudilaya ama ku imanaya ama meel ku istaagaya ama qori ku soqanaya ma jirto iminka ilka casayo waa ciyaalka xaafada dee hadaa soomaaha ilka casayo fanaanka ha haadee waa ciyaalka xaafadda ciyaalka maxay qabtaan wa abow ciyaalka xaafadda maxay suubiyaan maxay suubiyaan ciyaalka xaafadda waxbay bartaan qaar waxbay bartaan qaar waa shaqaystaan qaar waa baada muddo waa garanay maana bilaa camal waay war anugu labada afba anugu waan aqaanaa kanaad afkaaafkaaadjabinaysa waan aqaanaa soomaaligeed burka la dhacaysada waan aqaanaa soomaaliga caadigana hadda waan aqaanaa anugu labadaba waan aqaanaa anugu anugu nin weyn baladeeraweydiiyo haye soo daa wax kasi weydii soomaaliya bal wax kasi weydii adiga soomaaliya macalkaaga macalaatadaada geliyo haddaan kelmad garan waayo maba aqaan soomaaligaba anu macalin maala da somaligan quraa caadi su-aal caadi kuweydiina waxaan kuweydiinaa somaliland oo reer waqooyiya iyo soomaalidan koonfurta ah farmaajo hogaamiyo iyo tiinadaas u hogaamiyo muuse biix ma rajaynaysa ma kula tahay inay heshiin doonaan hal dowlad noqonayaan maxay kula tahay adi fikirkaaga maxaataaliantahay iyo yaryo weyn yaryo weyn waad wada waalanti bal maanaya niyo yaryo weyn waad wada waalanti
war wallahi inay marigaa siin beer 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 ala ma ka jiraaba inay siin ilaa wixii baa siin meeshiyeen meeshiyeen brada sab wallahi meeshiyeen Soomaali qabiil qabiil bay noqotay saaxiibo qabiil runta ku sheegay qabiil ma linkasta meeshii soo soo waxmo qadal isku haya sax haadiiday in Muqdisho la tago ama Hargeysa la tago maxaa Istanbul ku jiray Brussels warne aanu siyaasadda waxa ma aqaan aniga siraadi weydii siraad aniga siraadka weydii aanu siyaasad ma aqaan ma galo ma kala aqaan macal magacyada dad ma aqaan anigu aanu siyaasi ma yahay saaxiib aanu xafiis weyn oo dadka lagu guban haysta anigu dadka lagu gubo patrol iyo dad lagu qabsiyo dadkan aanu haystana iyo ma haysta anigu siyaasadda waxa ma aqaan een su'aal baan ku weydiinayaa liba su'aalaha ku weydiinayaa Soomaalida saxda ma reer wagooyi ma mise reer konf Soomaalida saxda am hawl jeeda marka ma luqada saxda lagu hadlaa ka wada luqada saxda ayaa lagu hadlo luqada hadda fikirkayga ay weydiinaysaa ha ha ugu la dagaal ma dagaalayaa adiga intee aan ku dagaalaa saaxiibka adiga inta ma qasa dhaabaha abu abu maabudko anay garti haye adiga af Soomaaliga saxda ma jeeda labadaba ilama reer wqooyigana ma reer konfurtan ilama waa galmudug baad leedahay imika Soomaa marka maya Soomaali galbeed iyo laf Soomaali saxda la ilaaha illallah Muhammad Abdul Rasuulu marragan dal gumaysan iyo dal saaray iyo doormada wariyeynaysay imiga 2017 ka hadlay luqadda weyn waayay dhaqan badal diinta laga lumiyo waxa loo lugu duulaaba waa in dhaqanka iyo luqadda iyo dadnimada in laga bedelo waa wariyaa wad khaldanta wad khaldanta wad do khaldanta een anuu laba kalmado baan ku weydiinaya Soomaaliga anda ku baraya ay imiga ma asqaysta mana Soomaaliga dadka qaanid baad asqaysta imiga noo Soomaadu maxaa maxaan ku hadlaa da Francis ma kugu laabay dadkaani ma taqaanid dadka Soomaaliga wali baby baatay baby yar baatay in lagu baro weeyii waad jibin dadka Soomaaliga ku baro Soomaaliga weydii anu su'aal ka weydiina listen Soomaaliga su'aal iga weydiina su'aal ka weydiina way hal su'aal baan ku weydiinay deega jawaab ya wadaad ii macnay wadaad wadaad kelmadda wadaad ii macnay maxay ku timid wadaad waahid wadaad waad maqashay Soomaa waad taqaana wadaad ha waahid wadaad waa yadaba way bal macnay wadaad waa yadaba ilaa wadaad waad taqaana wadaad wadaad way sidoo kale tuuta muxuu wadaad ku wadaad ku daba tukaneysa noo sheeg bal wadaad ka ku daba tukaneysa waahid wadaad baa labade hay walaba bal deeg sheeg balabada anuu mid bal haystaa be qof beelada qofku dhaa yani dadka laba laba si ugu haystaan wadaad war kelmadda ay macnay ma wadaadku dawu qabta ma aha kelmadda wadaad maxay ka soo magac baad leeyahay Soomaa magac wadaad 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 hadaan noqon degayso laba laba si dadku ugu haystaan absolute meter buu isbedelay bal degayso ilaahay baan ku dhaariyay magarad hay walaa qofka markuu xoogaa daa yahayna la qofka wax bartay diintay qaanana wadaada la labadasi uu yaqaan wax ka baxsan ma jiro war kelmadda noo macnaa wadaad macnaa wadaad waahi macnaa wadaad yaa macami ma macna ka kelmadda wadaad kugu dhacday ma macna kelmadda wadaad magac macnaa magac macnaa ila magac dewa Soomaali macnaa ku macnuu ala macnaa ala macnaa oranu kelmadda macnaa bal may may muranka inaga daa kelmadda wadaad hadaad macnaheeda garan weydoon kuma aanaynaya daas way baan kulaa wali baby baa tahay soomaaliga demataqaanid way la kubro ama su'aal walaalaya ee wadaad laakin waad maqashay sabab wadaad su'aal way tiraa ku diinaanda ee way waa garan waa bal isha wadaad okay wadaad kuma aanaynaya hey en wadaad saad adigu u taqaanid waa laga yaabaa waad siga daba tukataa dawada wadaad laakiin wadaad macnuhu meeshu ka yimi cid keentay macnuhu dhabtaa ma haysid ma macna al kalmatu al wadadiya an culimada waaweyn ee ishaq macnaaya yaan ku macnaayo culimada waaweyn ee culimada waaweyn ee tiraa faadinta de Soomaaliland oo kamid yahay sheekh Ilyas ilaahay ka raali noqdo en wuxuu kugu macnaaynaa wadaad wax weeye qofka markuu dhinto maarsa qofka markuu dhinto ninka aadan ila war ninkii wadka aadiyay deen ugu yeedhay wad eeg wad wa marka qofka dhinto wad aad ninkii wadka aadiyay wadaad wad aad eeg oo qofka markuu dhinto ki aadiyay de ku tukanay quraanka akhriyay magal war meey wadaad sidii baa ka noqotay wadaad kelmaddu
ما كو قنعد هاي ما ياك ود ات ما كو قنعن دغيسه مرك ديك راشر كلمه ده ايه كلمه ده ديك راشر كلمه ده ديك لو ود ات ود ات واكو فهمي ود هذا اسكو ده اسكو ده هو ود ات مين ود ات مين لزم دايسا حرب تمام انا هنا قاعد انا قف وير وخبرتان ما مكت هو حاصل ده ما حد برطي ولا دول ما تك معنا يا ولا دول ما تك بري لو بده يكون يستري تمام يلا اني وخبرتان هاي وصومالي نور تبي شو تبقى لو جرى على كذا احسن دايس يلا بده يكون يستري وانا سو شم لبدنا نمد ور كلمه كلمه ولاد هدبه ويا دغ بالمعنى برضه كلمه صوتكم مصين هاي كلمة دور تمكو قل عضي ايق و ود اد وداد ما اسمه داي مكو قنعين هاي هاي لحظة سكن بس سيها قل حقلين سودة وي سودة وي صح سودة ودك ودك ما انتو سوقفك او المان بس مركو كده قفك مركو دعا او كده او ودك او دينتو برحاضة سكب اللعبة توار اخر وبتجيب النكاس روح دي سوا لا قاضي ما قال انكو معني انكو معني ديرتو اوكي بس كل مره ما حلويسا هي هذا الوايد هذا الوايد داي صومالي قبل قريب ما حرسنا هذا الوايد هذا الوايد ما قال هي مركا ورا ورا ماشي صوت كاغا كجير هادين ورسيدا ما اقول بعدي ورا عين كاما ورا واحد حقوق عقودا ورسيدا ما ور ايه هربر على على بيري انا كوخ نفسي هذا انا كوغو فين امس امس هذا القساور موضوع فين هذا فاهم ان انت ما فاهم يا ددي ورا ضل بشي وحاي ترمي يقول انا عليه ما يقول وانا كنت ديشن هاي اذا جيت بلوط انا كوغو انا عليه هدا ما انت كوغو سعودي هدا ما يرى امس هدا انا قنعين ان جاك كوغو سعودي انا قنعيو جاك كوغو قنعيو امس حتى دا انا داولا فيريا وامس اشبان دها وكو دغيسنا بل دقيقه مي سينيسيت فضت كاسات قبطا واكو سيها يا بو واكو سيها يا دي ارغو هاي لوقد لا سو جي جي دي يما اسو كروانو هلب جيل بخنو ورا واكو في سا شيبان دها ورا دلا انا في رسا انا مر بانكو سيرا يا دغبي غبا هذا دلا غو مر اك ات ولدن اك سير تشوب يا المعامل يا المعامل لحظه لحظه يا المعامل لحظه صبر شويه صبر يا صاحبك الكلمه وداد ما معنى يا صاحبك كلمة وداد وحوية حافدين مرغي سلان كده مطو ايك حافدين مرغي سلان كده مطو وحلوغو ياريا قفو حاخرية مركا وحلالي ننكي ودك آذي تشري ايك دادك دورت يارد شوك ولا الله ورت يارد شوك وداد وحلالي وداد لوغو ياريا ننكي ودك آذي تشري ايك قرآن كاخرية تشري وداد معناها الصومالي ومشكي موالكا اما كو قرع اما كو قرعين واحدك كو يهلوهيه انيقا السؤاش هذا يويدي اطوص اوك دوك دوك تالا الدقيقة ما يشيش هذا معناه انا كو جوابه دي دي ميا والله دي ليمات هذا صعو صعو هر لا عور هذا ليس مركب هذا وحاية تري ميتك قف هذا وحكو اخرين ويلقى ميت تلا قفتك وحلو اخرنا مارك محلو كردنا ميتك وابق ننتبه قفك وناد جيسي حمانتي سو ولدتك هدوني وناكسن عين وكاسا وناجي ساوري هادو قف ما تي ساوري قف وحكو كردينا يا مجلو وكو الله يهانا يا شبدة دي شبدة دي دقيسو والله بو ودك فيري إفل هادا يقدح قلين دقيقة داس مركي ديب جيرو أما مال على هذا كتو وحكو سعادو ورميشا ودك يا جي سنجيبي لأهاتي مركي قف وحكو سو وجهيين الله لكن قف كي هردنتي ود ود ات ما يبقى هتر ود ات ود ات ود كلا هذا الرؤية قف كوبا ننتبه ما سمعنا قف كوبا كنت لو كنت عنيها كودا واحد صاحبك ما جيرني وما قرأتي أو كواي كلمات كلا كلمات كلا جرادي معنا جراد نو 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 واقوم بالله إني سؤالي ويدي سؤالك ويدينا ويجي ويدي سؤالش سؤالش ساعي ويدي واقو احترام يا تايم كود دو كيري إن أنت غار ربا يودي سؤالش أي أي أي, أي. الله أكبر الواتق أنا سوما إل ها مركا لقرا سي أغر متا قر إيش مركا الصومالي مركا لقرا يا صومالي ها مركا صومالي لقرا قر حرفك حرفها قرت إيش مركا هو إي يلا إل واحدة إل وي مقا عيقو داك عابي وواحد غور ريب وإلياس وي مقا عيقو إلياس إل ها
أفضل لي ديجيسو إلو أصوماها ها بركات الماما محاقها إشا كسو قاد قفا الغرفت هبل إشا الغرفت صوماها ها إشا سيقرأ إشا إشا هو عرض وعوية وإي الله يأي شادة إشا حايته دواعص وروح كالدي أنا ويدي ديجيسو تسيقرأ هكو لا سيقرأ هكو يدي هو هو يو يلا يا يو يو سا يو هاد شا ان ايشا ما هو دي ساين اروح كان ويدي واروح كان ويدي ودلك لا ويديو كوغ دحده مغايغا الياس بي ومغايغا دو ولو عرف هذا هو ريب ال ياس ومغايغا و سؤال حما وريده نينكاغا وري انت ليغا بورن شريس و عسرا سؤال وين بو كدك ويدينيا اد بر وحني غنتال غا دلغ سو ريداي ان ama alga soo riday ee wuliba magaalada la yiraahdo hindi horta gabalgeeyay dad joogtaas waxa saay hindi yadaa tarfadhiya hindi oo dhan aad ku dul haareysa abo abo ciyalka aafada saayibki saay anu soo qabtaa noo xalaaqin waxna waa kaftan somali ee gabaayd waxaanu qaanaa anu ayda tobaxnu qaanaa ku sheegay ayd wax weeyo waa duco weeye hooyada was aabaha was walaasha was waa saayade laakiin wixii kaftan aad doodo caadi سيف يا سيف يا سيف يا نياك حافظ على تاني نعم مسنا على تاني مرق خارق ضد السجن دكتا مقرت ها ها ما موقفك وعيا ده والله عيا حبرتها ساند قوس قمر يجدنا وحوي وعيا الهيران حبر وعي والله وضع صوبك بروين ويا أصوبك تشوك وضع صوبك إيه دابلا هاي سطح ترينك سيجر الدنيا ترينك سيجر هاي ساحب آت بن ساحب وسامي لبه ساحب خير بدر هاي ولا هاي Hello, Isbayani Garte. Dead Motsogan Mia. Igaso Garay. Hello, Isbayi. Dead Motsogan Mia. Hello. Hello. Mimok Shayat. Adia, Pumora, you were on a sue and a Suluguawina. You were our tired deal. Guawina. You were. The way you were talking about Louis, I got you to what the man would get. Neo Kumkom, but can also come on all about it. Demma, my city. Baby. Yeah. Waa kub ku dhamaaday waa ayumtay cunigaaneetu hal dha video al dhaan fahmay saddex laba nooc aan qabnaa qaboojiyo qofku waa la qaboojiya quraanka lagu akhriya video wax la qabnaa quraanka lagu guzuucay baaday daqoojiyo saddex nooc sadaw maalmood ah quraanka la saaray anaku aan ku cunun badanaa reer koofurka maxaad soodiga dad naga cunu badan tii kalmadda wadaad bay inta macni bad garaneen baa wadaad bay ma culimadiina inta sagarinaysa علمادين اندس داس قرحين اسي علمادين اند وين غدنا ميرانا معلومه هايستان كامل هذا معلومه علمادو كلا دورا با لا عنو فيري كواسيتي وابنين كوا علمادو دنبو لكن ايشك ددك اس قرحي اي كو سومالان كي ما موغدو كي وان لاي اوا هبلو محل ده اينو غدني ادنكا بلايد انو كنت اينو غدني يا أنكو أنكو دوا حاول كده يسويني لكنه قد دخل بعيا البيت يلو يلو قصيقة بعيا البيت يلو ده ينكو حاين ليمي ينكو دينا قلب عيا البيت تيني وارس قرحي ورطة ورا بعنا ورا بعد وده تخسين تيلو الله ورا بالله عنا شلنا الجري أبو ورا بالله عنا يدي أو والله عيا قصيقة بلاي برع ولي برع والله بالله برع في from برع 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 هاينا برع تقول الله هو أنكو دوا رجيسة هر هرگز موسیقی دی وحی ساکون قرار برع و وح مجهدین تنها میکی مال دست آمیگا وارب وی وارب وارب ونی برای وی وابرا وابرا نیکوده وی هبر چهل یا هبر یونیس یا هبر اولی واسو ما ان تمنیشان ابو ابو الله کی الله بلا تلا برع کی مال ناد برع کف کی مال الله نزیر جاگا چو تمیگ آنی یور من جوگا کوش هگنو دیوادی شکت نو سونی چه بوت بار که دادو کدگی مرکنده داد کدگتا نيو نيرت ما عادي بيسا ونوع مرة تبي توين كذي بيسا عادي بيسا وقرا الله يا ما أنا هذا الحين سمحدر بس رن بلا لا هي بابا ولي ما دارو والله هم بابا ولي ما يعني والله واحد سنة عشرة يوم عشرة مال كسرنا ولا قعد هذا بيرد لي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته شو دو هذا
صوبتا خير كيونا قال فافيو عوار يربن كوال ليدا إن شاء الله رجن كوال دونا وحوي رجع الصوماليات مجلسين باء ملي بحياء دلالك تشارك محين كامسينيين عالم كرجع الصوماليات مو كامسيني هاي هواين كصوماليدو محي رجع الصوماليات محي كامسيني صدق هذا قطب بنعاو كوال دونا إن شاء الله وحن كوال دونا إيه مدقدن كنا والله هاي إيجيس كافريكا Somalia ada ini mana nak kami sih? Mahayunna, harga ini kau ni mi? Gram bicik mat kau gadun, thala syarikraya, syarikraya, khair kiyuna ke syarikraya. Yad bani sama, yad baku sama ya, encer Amiru sahib. Amiru wad yad baku sama ya, ni kelira ho, Hasan, yad baku sama ya, sultan. إيجان عرّاري آد يا آد يا آد بانكو السلام يا ينتهي المبتغى هين وروح لبطني بلايد خد علي ما مرنا دمشي آد يا آد بانكو السلام يا إيجاني دمشي آد بانكو السلام يا هذانا يا آد بانكو السلام يا وانا الله شرقي شرقي أنا دكبر يا نايم خلابي خلاف قرار مولع سارة آد بانكو السلام يا سارة وأنا أقول لكم أن أنا أقول لكم أن أنا أقول لكم أن أنا أقول أن أنا أقول لكم أن أنا أقول لكم أن أنا أقول لكم أن أنا أقول لكم أن أنا أقول أن أنا أقول أن أنا أقول لكم أن أنا أقول لكم أن أنا أقول لكم أن أنا أقول Somalia Hindia dulu ni kelih hak godi lakukan hasil ya Hindia hasil sah Hindia ayat hak di Somalia itu hak goda hasil sah. Waktu mana alam aku naik ke mesti Hindia ya Afghanistan yo Iran yo Eritrea yo. Waktu mana alam aku naik ke wui. Logis ke alam. Merah angkau henti kah? Arey arey badu badu. Kudi tu mana yadde? Baru ke ini Somalia dia badi lagi lawa berat badai lawa birat lawa sok apa naya leda ya. Umit tu mil gini. Marga asuh ini teragak semalih itu, dengan terdah dah, terus kesal hurap berorang yang anda korere belu, korere belu, korere belu, korere belu, korere belu, ayah kas. Orang mahathai, hablah dah, erat kesal hurunnya. Hablah ini erat mesyak, kini senap cat kat dalam orang ini, kan, wahban oge imba, tarikh wahban oge imba. Karena awu segini teragak semalih itu mahathi. South Africa, shalih ini hurun mana kahat? Afrika yang bawa lugu dia lugu dili, lugu dia lugu mesinai. Maanta dadka la yeynayo Soomaali weey oo ragi Soomaaliyeed dumar kuma aha anuu dumar kala ma hadlaynayo rag aan tusaya maanta waxa yihiin aalamka ragga Soomaaliyeed ay bay ka yihiin ay dhalay wuliba ay kareeyta ma wuliba ay dhalay ka yimidina aalamka ragga Soomaaliyeed wallah South Africa la yeynayo soo qaraacayso dilayso wuxuu ku soo cararaya oo aan jabaya oo xoog weyn yahay wani walaalkiye waaq fadhiya ama kale qabiil yihiin ayu maanta dhan aan jabaya gabayo tirinaya taariikh oo waxa loo jeedin ada ugaana des xilmayaan Soomaalayka Soomaalayka Soomaalay la gurmo marka la siraado weey marka la siraado midba meel dalga soo turo hooyadood lagu wasu hooyadood lagu wasu ila naaro idiga laga qaraaco ay oranaya Soomaalay maanta gurmad beenu baahan Soomaali bayno inta kale Soomaali ma ayo qabiilkiisa sir gray barnaamij naalad mid ku dhigayday idinka aban ku waa dhaamin bi إذن كان دائمين بي كون هذا اللي هنا إذن كان دائمين بي هو سخاتين شرقرية وبالك قرسية خير كيو ناقة دوك دولة دكالية مضاحة بنان لي وحوي دولة مضاحة بنان لي وحوي وشبوتي وشبوتي وي شبوتي يكا بغضا شبوتي يكا بغضا Jabuuti عندك ka baqdad ee ma taqaana ee wadnaa farta saa ugu hayso ila tariga ka baqda Jabuuti ila tariga yadan la taaro ay ka baqda ila tariga saa u riyata gaabigooda saa u riyata duuliso midba meel ka tuurta rag iyo dumar naag gacan laab riyata oo leeydaho magaceedii awl maxay ku sagayeen Azreen Benke bay lahayn Azreen Benke bay leeydaho naag gacan laab weeyiduna naag gacan laab ila tariyana Jabuuti ay ku dhameeriyadan riyata maayno soo aray Somali di bel, suku bel Somali di mana tak kaya biri na. Dalam syaraf lah Somali tu tak kuat. Tahu, ada di belah itu, soalnya yang nol lah. Walau anu aku Kurdi,
كردية يا سومالي واسكوميد كردية يا سومالي واسكوميد والله إن واسواري وقاعدينك درجة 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 يرتوى درت ما وشكت درجة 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 يرتوى درت ما وتعال سرادة دبل قبسي يجيبه قديم دبل قبسي والله سرادة أرمو أرمو ما ميدو ملك طرته سومالي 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 ور ويست بامور ناديك واي سومالا مني إنه سومالي نيو واي سومالا شلون يطلع صديق عبد الله رغ هاي سلامة نجسانت إنك ربي هاي قول ما سومالي نقط إيه يا ويقولها نجسانت ما تكلم بهاي نسلامة يري يري تكوس عضا إن ده صوابات دكتور كتكوس عضا أنا هذي كمان كوس عن إيه كوسي مرايا ورالت النمطهم مالي كان عدوب إيه ما نقول إن ده إن ده الساقة نعلا هو يدين كياري ورالت النمطهم ما تيسو شكلنا سناني كمان نوعهم إنت مريض ديسو عرتي نيو بوريس نكاجي إن كحورة إن أنا كحورة نيجي سبن سبن أنا كحورة نيجي وكود قالمي أنت أنا فريرو إن يرد أنت سوالا ده وصو حدبة ده تخلينا يا ما تدي لينا يا مرقاسد ما أنت عقل يا غرب توجدين وإن نكون راعو أن كرد دقالمو أن كواجي استيقو معي كم غرت أنا معي كم غن وحبا أديك معي كم غن نيجي سكاجي دور دون دور نيجي سكاج دون من نيو وين هاي حقل لي ده كاي ده نيجي سكاج دور دور أور نيجي سكاج دور ده أنا كاي كده وين هرنا كاي كأنه وين هرنا دان توي دان توي سكاج علي غير سو ميلنا دان توي عقل يرد دس دس كاج علي يدي سو قلن يا يدي سو قلن حد كنا نوقع هذا نمايو حقا كلاينو قلو كوي كلاينو قلو ناس ورمانت سومالي دان دي دين شاقية سومالي دا ايقو عالم خواس كمي والله انا قول ريلي بلو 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 هذا ولد ده وعلي نبض أوراسه. مركم واحد كاعلي يمك، مركم واحد كاعلي يد سيد ديت دقن كايد. مركم واحد كاعلي يو. أنت قالام إشارة يتلام حمد قالامي. أنا عقدي رأوت. ونبي يعوي. نبي يعوي. إشارة محمد قالامي. إشارة محمد قالامي وافتلا دانو. إشارة محمد قالامي وافتلا. إلى إثيوبيان كاعلي يو. إلى نورجيسة برع عندك برع برا نود دقايب. برع برا نود دقايب. انتو عاد كوي جرايه ماشي دغنت هي ماشي دال كو سراده هي انت اي جرتانيكا انت اسو كرو كيلومتر باي جرت عمي و سو غوري وان كو يمي قري وان قاتي و هلكا وان دغالنا نينكن لا دغالمي واد كراعد نينكن لا دغالمي واد كراعد ايتوبيا كو وا ديارده ادنو خيه دن لو شيي ادوي ورتي ساقو ما سمحاي دغين كن على ابي كو يالي جو باك ير كي شيخ ما يدرو هاي نكو ها كبا دبا دغال و ير شيخ دنت واتنا لا يلو واتنا لايي ديارد أنا دي حاجة عن قرادة ديارد فلسطين ما سمارة لأن دعاهن تينا ما قادنا نيو فلسطين بينه إنه ديار سمارة ديارد لما تشلو تلو جبوت بلال ديارد نيو يا دارون حسن أي كود دعالة مين ما إنه كود دعالة مين ما إنه أرض رجع درجينا دنا دعالة مرة إنت نقول قارنة ورمي ريني إلا أنت نقول قارنة ورمي ريني مرة نسي ريني مرني سوري نيسى مرني سيري نيسى مرني سوري نيسى ورني او دارو دتك سوره اني قد داي دارو دو ورتو وحان دارو دارو كان لا شيغا ما هي وديده اني سدا اساقه اني اسك بلاسيان اسك برجيان دتك دباتا دغدايان قوريغود هلقا دغتان عيدو تبات مدح كا دفتان ولي اساق ليرين يورتو ولي ما ارغت ولي غي اساق ليرين ما ارغت اساق يري انت سو غلي فيسبوك لا ولا يوس ولي غي ما ارغت ورد الري وردت كم ولا علمني ورياله الله شرق رأي برنامجك شرق رأي هو ينو قلنا يا مش عايز نقولنا أحمسك يوم ما لما سافر أورامو لما سافر أورامو أحمسك يوم أحمسك يوم سو كاره يوم سو قبته نين ما ترتينا تهاي شلا يتوردن شلا يوردن وديك فتدلو كلا دعي وديك الهدول باي كم مكان هرتيات dul aan kanay ka maqan dul adigu soo ordaysi oo nin saaqa oo walaalka oo in isku afno isku deganay oromada laakiin wad ka baqaysa hada oromada oromada walaalada siraada iyo ogaadeenka siraada iyo shalay lahay tolaayay ya darooday dulayay tolaayay doorday miga tolaayay dha ma jirteen kimay ma jirteen kimay laan tarmalka daga soo gali jiray live timi ee dibinta hada
إن هدي بكرتوي عنه هدي خمر يا خمر نايو هدي دول هرتيا ما تيرا وين لود دجال ما دول هرتيا ما كان دول هرتيا ما كان إيه مكان دول دارود بقى ما كان دول وين بقى كانوا بدن ودارود ليه بقى ما كان أي دي مي هذا رجتين دور دل كين دو حريص دل كين أرض حريص أرضو دل كين حريص أرضو نعلا وروح معاه إني مايو ناقا ناقولا لاين ولا لاين ورنا جات دل كين حريص إثيوبيا كسرت إثيوبيا كدل كين الدكير يد إذا عاون إذا مجرتو إذا يمر إذا مجرتو عاون طريق باتي كور عاون طريق باتي عاون طريق باتي نسلاما أكو بعدا dariiq yar markay marayaan bad islaama ku maadha ku baadhataa Hello Haa, mi maqlaysa هلو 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 يا صاحب ما انت هلو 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 إلى ها تطلع يا رير هبلة ما أنت تطلع يا رير هبلة دي مالي ما عايز كور رسم ويدين ما أنت من دارو هين نيو خطك كا حمر من يا سلطان خطك كا حن لاني يرت رير سو مالي وقتين ورني ما يورجع يتوبيان كمان سواي سنة ما جرتو وريا دوريا داي يمغلا دوريا داي يمغلا إثيوبيانكا واحد إسقاط سنة ما شرتو دت بين بدو بين دت بين إسقاط عن دت بين نجسان تيجي شربات ده ديك البدلين يجي نتا ياك إيك غريلا يبي تكانا دت كوي بس خفسان ده ما هي نكنا غري ما هي نكنا غري إثيوبيانكو نكنا مو خفسان جريمبة دت كينا دي بشر واقوان واحد وده دان ثينا يجي نيو بوليس هيغو هلا بلاي دي مالي war islaama ay leen jireen islaama lagu sii xin jiray islaama lagu sii xin jiray heego nayu boolis wabahan babababa me wixi meeyay imi ordaalka dagaalka gelina dagaalka gelina reer Soomaaliland dagaalkaas dadku u dhaxeeyo iyaga u taala inagu dhulkeena waa Soomaaliland Soomaaliland been deganahay dhulkeena waa nabad maanta waxaanu qabanay wixii gawaadhii la soo goosto dhan bayn qabanna gawaadhii la soo baxsado dhan bayn qabanna waxaan weynaan iska xidnaa mudane Muuse Bihi Cabdo waxaad ka ilaali Ibraahin oo garameeyay maxaad ku caayisa Ibraahin ma dagaal gali ma ayad ku caayisa anu dhulkayga waan haystaa waa xurde hadaa dhulkaaga dal ka qaaday maxaad ku caayisa dulkaaga dalka ka qaaday Ethiopian ka qaaday ayo dhul aan dhaw deenta ku leegtay adu waxba iska cilin kareen aniga maxaad ku caayays aniga dulkayga waa xor leeyma gumaysto arbaadna waa ay safasri baas qura war ay tamine hortan ku maxaad nagu samurada ma dhawma taqaanid ayda dambi ayo dhul gafurka weyn le soo hadal he samurada ku caayday hadal horta maanta xuduudda baad nagu xidhatay naga xidhatay soo moogid anagoo walaalihiina oramadii manihiin walaalo manihiin war soodigii ku ni ku waydiin jiray sharciiga markay digtigay maad oran jiray dar suuqyaha akeen goormay walaalo noqon ama markay oramada ku yiriyto eeyo ya markasta walaalo baynu nahay war manihiin walaalo okay waxaan walaalo noqonna markay oramada dad ka soo celisid wadagaaga duxraysid baan walaalo noqonna ilaanta dagaaga waxa hore tamidan ku sheego ee idagayso imika wadamadan aad joogto soo wadan kasta sharci laguma galo ha dee kana sharci un baa lagu galaa taasi haddaad qalad u aragtood u fahantay inaanu ku curaadinayno dee taasi kulli waa qaladaagan filaya okay okay marka adigu sharci aanuga soo goshiday dadaas ka dhaanteenaya timaada waxay raa war waa kuwii dhaanteenaya dawa walaal dawa ahayd iska soo daaya
soma deha deha qabaanu leeyna dadka Ethiopian kibani waydiin Ethiopian kibani waydiin adigo il kala dheer oo dheer oo meel aad ka timaan kara laa sharci waydiinay Ethiopian kibani soo reynaya be Ethiopian kibani soo reynaya Ethiopian kiga bana baldan laa hadlay wana isfaamina Ethiopian waa inaga Ethiopian ka anagu istilla anagu waxaan taageenay indeena kuma koornaya taag indeena ma koornaya waxaan ya dhanaanu alle bas wana isfaamina laakiin adiga hor taagan baa Ethiopian kiba horta yaa idin kala turjuma ma bay isfahmaysiine war ingiriis baan ku hadlayna dad duriyadaano da ingiriis iyo arabiga hadda ku hadlayna Ethiopian ma dad dhagala baa dadsiin oo Ethiopian u yaqaan war midna war yahay midna ku sheega war da Ethiopian ku doogaadeen ma aha saatay da Ethiopian oo dad way wax dhaariyaan wax dhaariyaan da Ethiopian ku in wax kala qaybsan da caalamka oo dhan may ogaadeen baad ma way saatay dad saat horta ag afriga amriga kala qaybsan yahay da Ethiopian da afqa laakiin oo idinka ka taawana ee horta qabiil ha ka hadlinay dhageysto waad baashaalaysaa waa ku jeedaa waan baashaalay way baan baashaalay way an gureyga baa imaan daas kor fadhiya waxaan ku qoslaya ninkaaga dadabaati ku xoreeyay dadabaati ka maanta ku dagaalama labadii kun oo yaa ku dagaalama taa ma adiga dhuntay ma adu waa yaa dhuntay arninkii kaaga yimid Soomaaliland dagaalamayaa anigu waa wala anaa waska dhid waska dhaanteenays waddan tani maanta xurba lahaan lahaa laakiin dhankaaga laga dhintay soo moogid xurba lahaaya arheesaan ku qaadanaya dagaalka ku qaadanaya abaal ma lihide abaal ma lihido dagaalka horena ma ogolid imigana wax leedahay kaalay mar labaad day dhimo walaal inaan ku dhimanay walaal kuma dhimanay saaxiib wallahi baad ii dhimaa wallahi qasab baad ii ku dhiman igu dhimana adu dadku ku soo gali hadda dilan moosi weydo hadda warana soo galaan ana soo galaan ana soo ga horta adiga horta adiga horta ku soo baadileen adiga ku soo baadileen markaa adiga dadku soo baadileen aniga horta markaa horta aad ku soo baadileen adiga oo adiga abaadkaaga ku raaxaysto wariyahe adiga xaqiiqaha kaga tagayaan horta abaadkaaga oo tan ku raaxaysto weeye horta kaalay adu maray jigjigaata waa horta ha imiga jigjiga ma joogta may gurbaha joogta si fiican ola laf miya taageersan tahay mise wad ka soo horjeeda ola laf war mid ola laf horta waa la taageersan yahay adigu shakhsi ahaan inaga dadka karo adigu inaad ma taageertaa may ma taageeraan ola laf miya taageertaa cabdiley may he break idinkiinaba laba kala bindee Ethiopian ku guskada inta u salaaxa usuuliga biya u dhiga minna qoriyaysitaan oo deeg kulayd Ethiopia kanu kayga danaga saara horta wariya ee horta dehna eeg horta ay caayinin de nin weyn baa kuma caayo idinkiinii ba qarnay Ethiopia ka dala socdaan qarnay Ethiopia ka qoriyaysitaan waan kala garan lahayn anigu war laba socone adiga laftigaagu horta meesha inaad dagan tahay Soomaag tanu hadan daganay danu sanadiga de ku dayiba anigu sidan de ma jeertay ka meeyidi ama jeertay ka soo arriyere halkana dhaw halka wa dhur harti oo Soomaaliland ma dhul harti haysta war aniga xitaa isaa qadaa istiil qaadaan kuul war la bixiyo ogaadeen ku qortay ogaadeen qaada qaadaan kuul war waa laan dheerayaal ma faantay hay hayiraadaan de iyagaba dhul baa laga haystaa ee Soomaaliland ka haysta waa inaad siisin dhulki u celisaan mise idinkana waa idinkaan hadda idan ka bilownaa si ay iyaguna noola xoreeyaan meesha ayo anigu la inta arkay anigu la inta dhashay ila anigu la inta dhashay ila maanta waxay dhigay ugu damaglayeen ugaadeen ka daada la horeeyo taasu ma ku dhimanayaa saysa taa ma ku dhimanayaa wariyaha ku sheego horta ma nooga guurteen labadii meelood aad nagu lahaydeen ma nooga guurteen war dhulko dhan qaadaba dhulko dhan qaado meel lagu gubeysanayo dal ku baadilaye inaa tabra inaa talib dhaada dal ku haye oo qaaray ee la kula dhacaye Soomaalay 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 markana soo siraadana war meel ni Soomaaliya tan naga tagay horta duxiska xiliye horta eeg sidii rag waaweyn ma wada hadalaa mise way inuu sacaynaa imika jamaa waxaan kulay marka la idin soo yaraad noo imanaysan anagu waxba idin ka celin mayna maceeba dhulkaaga horeyso waa iska celiday waa iska celi maceeba niyo dagaalan de ilaa inuu buu gaadhiga mid baan anigu ku sheegaya haye ii dagaalan ma kuuri maadigu haa sodiga Soomaaliya la guraya man Soomaali maanu kamid anagu ma ku oran halkaad ku aragtay Soomaaliya ii dagaalama Soomaaliya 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 in soo ayo orday arna ku dagu dagaalay meeno mid dagaal tuug baad ku waxaan qabanay imiga 200 gaar aan qabanay ay ku wada qoran tahay heego hilaac waa dawayaba noocaas aan qabanay
waan ku wareejin doonaa Ethiopia. Dowladda Ethiopia taarkan ay baan ku wareejinayna. Waayo tuug baa tiin dhulkii baad dabale la qaysateen. Horta adu Soomaali baad tahay. Labadana ninka Soomaaliga waa aniga. Ninka la gumaystana waa adiga. Adigu inaad deela Soomaali sheegtid ma aha. Adigu waa aaday dadka Ethiopian gumaysteen. Ee dhagaha deela dalka ka fadhiyo. Adigu Soomaali deela sheegtid xaqbalid wallaah. Meed baad tahay meed. Soomaali dambe waliga sheegay. Meed baad tahay meed. Wallaah. Soomaali dadka ceebaya waa idinku weey. War dad intee baad tiin anigu aniga lama gumaysto. Lama gumaysto. Gumaysatid baan ahay. Hadaan ma jiro. qori ma haysatid intaas oo sanada qori baan haystay ma faantay oo maad wax ku dishid anigu wariga deewan siyaad barayda ku ride anigu qoriga waan soo qaatay siyaad baraan ku ridi eeg adigu laga qoriga haysatid ee qoriga adigu haysatid dadku islaamaad ku dishay islaamaa yarba ku dishay ayu boolis heego qarra baraay u ximeeyay ya horta caytamin tamal caytamin miyana caytamin tana yu baris ma ayba nayu baris ya heegayo waxa islaamada dadkee qaa jirta baad dad bis demala hadalka qaarkii ayba uma taqaanida maxaan kaala yaabay inaan ku soo celi waayay kalmadda ayda dadku soo celi kalmadda ayda dadku soo celi anka xal mariyo waxba iga xal marin hadda demay eeg war may toog waad ra waayay kalmadda ayda keen xal ba qasinay islaamaha laysiin soo qalad ma ta islaamaha wad laysa qalad ma waa sax meed in kulayreen inta macdube wallahi habrallay weyn baad habraad laysan waad kala hadlaysan ma jirto abdi malik ma dayaydi dri abdi malik ayaydi baad dishin imcid ku nacbi ina abdi malik ayaydi baad dishin abdi malik oo ta macdube ku dishin wallah salaama hadlaysan salaama had barataan wariya abdi malik meesha ku soo tarin waa lich ninkaasi ee muxuud in cabiye muxuu nabiye dejigtigay gumeesiga gumeesiga muxuu nabiye ayaydi baad dishin oo rag soomaaliyeed baad dilay oo ethiopian da soo raaco kula dan iyo boolis baad dilay ayaydi walaa macristo ana abdi malik nama naba ethiopian nabiye ay ethiopian ku soo diga la socda adinaacho baatina adinaacho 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 oo walaal ethiopian gadi adinaacho iskubid baati wallah adiga oramada wallahi de iskubid baati same people base sabab ema ha sabab wad isku dowlad isku diin isku nigis isku canjeera habashi isku dowlad isku passport isku calan maxaad markaa waa sabab isku mid baa tiinbe isku suuridaad ku haartaan baad dad iyo ramadayo saad horta midan ku sheegaya waxay tahay isku diin ma nihiin aanu adeynno isku diinna oramada waa muslim oramada waa aniga ku soo cararin ay ku soo cararin aniga jog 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 oramada haa waa cuntamiya taa waa walaalka oramadu magaal baa kemaa anigu muslim baan oramadana waa muslim dayada maxaad uga arreysa isku wada mid baynu nahay marka dhe tahay laakiin dakaan iyo ka dhawdi kala istaqaaniin kala istubaysiin mid ka fiirso adiga soo dhaweynaya hadda u yeedhanaya iyagii soo dhaweynaya anigana anigu ma yeedhayo anigu waxaan taagan yahay dhaxdhaxaad war anuu anuu waa siiru waa siiru wale anuu dagaalka dema galayadii siiru waa lahayd anigu anuu shabag galay shabag shabag oramadii baa leeriyay walaa walaa oramadii baa leeriyay ugaadeen kiba leeriyay durguc durguc uga naateenaya aan leeriyado anigu midkiina ma yaanugu waxa anuu daw dhimanaya aniga ma dhul baa leeyahay dalaga haysta waa horta mid hargeysan lagu goaysto soomaag hargeysan laftigeeda dawuhu dawa dhusad inaad bilowdeen waa dhusadiin iyo riyadiin weeye war hargeysan aniga are cid ma joogta hargeysee ammi aad ma wada hadalla dhakoy caadi baynu u wada hadli si saxano ila hadal laakiin dalkay baa joogta waaye walaalo ya dalkay baa joogta walaalo anu jarmalkaan joogaa jarmalka ma noqonaa labadiinaba dib ma noqonaa ana jarmalkaan degalo joogaa baarliin baan deganay aan dib u noqono meesha laga haysto in qabanno haddaad nixin yala tahay inu qoryo qaadano aan kula horeeyo haddii kala deeska dhaanteeya dowlad oo ma isku ka halayn karaa horta ninkaagani diidayaba qormad yeelaysa horta oo sani aan ku dagaalamay ee ku dhintay nin kale ee dadka Soomaali u dhintay waaniga goday ninka gaaray waa waaway weey awowgay ninka goday gaaray waa nin raar buuca adigu waliga goday maad gaarin waanu kaanimi barti yara jawaal
ortada qaan kale erlo waanu ka nimi 77 bay Soomaali u dagaal gashay 77 kadib goday meed gaad meed gori ridi meel miyad qabata soo sidii uu lagu ma dhaxa saarno sidii uu baa lagu saaray yundi Soomaa armida ku sheego war ka amus dhex hadiiska dib maxay hadiiska dhiga kuun qalbiga maxay ahay ka amus dhex hadiis goday intaan gaaray hadda yaa degan goday ana degan adu ma deganid tan maxaa ka soo doonay inoo tan kan mu weelay wardaanu waxaan leeyahay Soomaaliland baan leeyahay Baytul Aman guriga deed deeman ka baan leeyahay anigu Baytul Aman haaniga meeshan lagu dhaantay inay urumadan iyo xayiga soo dhex gelinaya qarmuuq mid kale anigu Itoobiyaan ka waxaan aqaanayow adarkay marsadaan urumadu adar xun oo qarmuun bay damarsadaan kolay idinku deewal aad tiin dawa aasi dad ku leeyahay warana adar ha marsadaan ama cilaan ha marsadaan anu ta jirtay ee dhabta aan ku sheegaya ma faantay saa maxaa xala marka inay horta ma taageersan tahay walaalo inay may ma taageersani kale ku bedelayna maxaan ku taageeraa ya kale ku bedelayna waa kiikiisina waa kabiya xaarkeed isla tuure ma waalantay adiga okay oo lafna marka aad ma taageersan marka ayaa taageersan tahay saaxiib xagaa ku socotaa boo adiga noo Soomaali galbeed baan taageeraa anigu Soomaali galbeed baan ahay abti ma faanta yam yaa madaxweynaha ay marka wax la yimid dadu ma adu marka madaxweynuhu waayo horta mid baan ku sheegayaa ciddi horta hadda madaxweyne male wadanku ma faantay dad markaa waa dad wadankii oo dad markaa madaxweynada soo yeeshay dayro aad waxa dadkan dibla madaxweynaha xayraami baatine xayraami suudi ilaahay madaxweyne fiican tahay si walaal yaa isla musabbiixyo kale adduunka hadduu madaxweyne xilka ka dago waa inuu ku siisima jiray Soomaa ee kan loo dhiibay dacyaalka xaafada kan loo dhiibay wacyaalka xaafada oo naf intu rag Soomaaliyeed leeyay saa ugu taagin waa ku siisime waana sax bay ninku hadduu ka dago cid kale loo raadin maayo okay waaye ninkaasi Soomaali buu leeyay rag Soomaaliyeed buu leeyay ninkaasi rag Soomaaliyeed buu leeyay oo shahiida oo ogaadeena oo dhulkooda dhoraysanaya markii dambe si waradoodi meedkoodi saa ugu dul istaagay ninkaas madaxweyne ma ku noqonaya walaalka dilay meedkiisa da ku dul istaagay madaxweyne ma ku yi taas been taama ah ninkaasi waa dambiile weeyaan waliba kabiir dambiile weeyaan ninkaasi waa in dambigiisa kulli waa lagu qaaday insha Allah goor ay noqoto cadaaladana waa la horkeenay ninki rag badan bay ilaayeen isaga iyo Cabdi Ilay iyo rag badan marka kaalay adigu adu horta xagaad inaga wada aabooy xagaad adigu meelba ma tiid bay adigu kaalay adu ma ana daadna ma sidowaas ana sidowaas adigu bal xagaan ku raacna xagaa yaan ku dilay adiga horta yaata yaa taageersan tahay Soomaali galbeed adii dilaysa Soomaali galbeed marka ma Itoobiya ku darsanaysan xagaad ku darsatay marka yaa madaxweynaha inaa ma kuma war Itoobiya iyo waxa ka sheekeynaysa waa xay kuma darsanaya Itoobiya oo marka wad guaysa waagu ilaahay yiraahdo deynta galana waan dagaalamayaa waagu ilaahay yiraahdo waan u maleynayaa waa marka weeyade demeyaan garanaya anigu waa marka dhaantada deysinta dhaantada daaya sidii dadka dhaantaynayaba laakiin asal ay sanbe maxaa u dhuxraystaan su'aal adiga ma xurba ismoodisaanid madwaarantin xurba ismoodisaan waniga is kara waaniga oo saaqo xora xora ismoodin haa eesin adhaantayn samsan kula joog or qoriga qaado haga deska dhaanteysa la xurba su'aal ma ku weydiya boqol su'aalood weydii boqol su'aalood waa Soomaaliland gormay Soomaaliya ka gooysa gormay ka gooysa xurriyadda gormay qaadanaysa goortii ilaahay yiraahdo tanna waa goortii ilaahay yiraahdo inde maxaad u diideysa marka doorto magaaga jawaabe anigu horta yaanna ma kaaga jawaabe ani taydi marka adigu goortii ilaahay yiraahdo aqaati doo xurrimadii daa dhaanteen u dhaantay jooji ila waa lagu haystaa saad u dhaantaysa ma aqli lahayn aqli baad lahayn dhulkaagii baa la haystaa nin kula mid ah haystaa Itoobiyaan baa haystaa waa iska dhaantaynaysaa mid maxaa kaa khaldan adiga brother mid qof caadi iska dhigde anu laakiin waa dhaantayn karaa ani meeshada waa hor anu waa dhaantayn karaa ani ay ku dayan de haga ariga dadba arraysa ugu seedi ya horta waa arraysa tahayna waa soo moogitaas maxaa tiraalo inta aad xor tahay anu xor baan ahay soo moogid wallahi nadahayn ay ku dayan saaxib har go'aan la weeyay de go'aad de deeno sida club you hagaad go'a xurriyada de deer nala weeyay arnagu qadar laba jeer baan freedom ka qaadan war go'aaga xajinta war xurriyada idaanu anu laba jeer baan qaatay go'aan no sida deerano iyo go'aaga de orma haystay de ka soo qaada go'aaga de ormada mid waan tii horta ogsiin wali ma go'aagaadi orma ugu weeyay
yeah. وأنا كره وقاعدين ويا ترى مجنون شو هو دواخسون ويحبنا وقيم بمن مو أقوى كم هو عليكم وقاعدين كا دوتشلاند ديرو شو هو يسكت دواخسين يسكت دواخسين دانتين يا بكرة ويا غرد دانتين سو دانتين سمع هرب بات نيجو هر كم نيجو هر ثام دوم بات دير دانتين كلا ديرجع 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 هذا كوري كلا أنا كا Only me. Hello. Ha. Salam alaikum. Wa alaikum salam rahmatullahi wa barakatuh. Ya faddal ya sheikh. El ma'ami, ma ismuk sahibak? Abdul Nasir Allah, Abdul Nasir Hassan. Abdul Nasir, ma ismuk en mama, awabi. Fadima Shaqdiri Abdi Allah wizi, Abin Hassan Muhammad Abdullah. ما شاء الله صاحب الله يدي الى صاحب الدا يدي والله صاحب الله دين ولي انت عمرك دوبرك يا ديك انا دجنا الى يجي سوق صاحب سوق البرنامجك ان قبل كيف بدك سو تشيد لبا ابو انا هيران اكو سو جيدا هيران ما شاء الله ان قبل هيران بدك سو تشيد سوما اه قبل هيران اكو سو جيدا oo soo dhawow en diyaar ma u tahay in loo dagaalamo Soomaalida halka degan ee reer jigjiga mar labaad in loo dagaalamo diyaar ma u tahay safi aanu almaan maxaa ku tiidaa waa dad Soomaaliyeed waa walaalahay waa dad la dhashay waa dad isu dhownahay dadkaas dadkan kala dagaalayo yaani waa dad ajnabi igaa iyagana waa dad la dhashay sawdanta ugu qasbaysa inaan iyaga u dirro oo nafta u horo cid ii diidi karta male sax Okay, marka goorma dagaal laid ma leeyay guriga ku nooshay laid ma leeyay walaalo leer ha ha leer wule leer wule si fiican koos walaal imi kale kaagu ma noo muqla si aad adigu aad ino noo yar soo leer ka soo dhawo ugdibaad ku jirtaa mudiga ka soo bax صح مقدقه دقبح الكاغو مرارنا سبحان الله سبحان الله نحن انظر والله الكاغي صاحبك نحن انظر الكاغي صاحب يا ادوا يا ركا سمع واربي قال لي بعنا قارك ابوي نورا يورا صاحبك يا العفضة بخلكم بخل والله انا ان بدل لا سوداتا ما غير غود غود صاحب انا ني صاحب سكي يلقى عفدا انا هاي دد رنتان وشيغا لكن ما تو والله اذا نتغالنا رغان دو تغالنا ها والله اني ودد ودد ولا لهين دد كسو هرجيدنا ودد ايغا كو اكليه ما اها ودد مغا سومالي كسو هرجيدو وا سومالي دي صاحبته امانته وقتي القاب بندغي صحيحيد ابي احمد والتري لا غلي ان صحيحاس وها منيد او ان بدل اسو دبتوتي جبوتي وحتى ان بدن اي كو دنيستين او ليري دكين الله شرغري سياسي وين بانو يمي سياسي وين هير هيران ادينو يمي الله شرغريو شرغريا هيا كو سوخلي به مرغا جبوتي لاخي كو دباسن لا سو دافي وحي ايثيوبيا دمر كو سارنيس او اوو دنيسنيس او دكديد او استعماليس 3% دكو هليسان ان دكدينانا لغا دوفينا مغرات صح maanta lagu booday asab dakada la dhaho oo ku taalo Eritrea baa loo saxay Eritrea loo saxay Djibouti 72 sano waxay shaqo qabaneysay waxba kama jiraan ee noqotay danaysi ku ekeed ma garad so okay saahib barnaamijkan si qodob loo su'aalaygan ku waydiinaya ma wada faaruqad carartay brotherkaygi in ciyaal hiireen wada faaruqad carartay wariyay ciyaal hiireen arriga ma doonin saddex su'aalood bal ku waydiina ciyaal hiireen iyal hiiraan Soomaali go wada qabiil qofka qabiil buu sheegtaa ma hawiya tahay mise waa tii daarood baad kulli laba saad damit mise waa tii dhuwad daba inta fiif ka aminaad ugu horta daba inta fiif ka aminaad labad inta wii saad ka maxaa maasan doosoono way daawana inta nimi hawiya mi daarood nimi war saahibkii wada daawanaysa ninka wada daawanaysa wad maqlaysa wuu ku salaama YouTube kan labiina wad galaysan okay yaatay waayay yaatay qabiilkaagu waayo
قبيل كاغو رير حسن رير حسن ما وي رير حسن حق سرده كسو قود رير حسن ده قرن ماينه رير حسن هو حق سرده كسو قبل ميل قرتو او قبي او هذا اذا ما قصاي والله والله رير حسن ادي ساقا ساقا ادنا ادي يا مدر ملكو قلايزان ماي ماي ما جرت انا ساق وانا ادنا يا تي دراع درون درت ايش ما تقول يا رسا ما تقول يا رسا من وين يا والله والله يا رسا يا رسا مرقار هنا حسن با حتى هذا قبيله الصومالي قبيله الصومالي دون محبسنتا قبيله الصومالي مو محبسنتا يمر هي حسن ولقي با انا ما قلبت حسن هاي يقول حسن حسن دول عيد قلاده وربين تفافيضة تنيو وربين تفافيضة وعي الرد وعي الرد يلو قميسات هيدا هذا بونتفافكا بونتفافكا هذا كله بونتفافكا صح يوعى سواء الله وسمى يوعى سواء الله وسمى هاي ورقي وويلة منكم مودي صاني كوني ما ووين كاتبان كولي بي ما فرت ووين بات انو بانتي با واحد دوني كو بانتي امني بي بابا بابا قرتبا انو وانين لو قميسي وين قميسي قاتي سوما ديري مقالة هاي وأنا وأبا وجفتا نافمي بحافة يعني أنا طويلة بونتفاف نك إسلامك إير بونتفاف حتى تو إير بقرات هاي وحما يكر ده هذا أنا حبيبي من نسخة من هذا إير بقرات أنا حبيبي من كرده هذا مرة بتاع صومالية مدحوينة دي كنا قتيد مرة بتاع بوي يا إيدي هذا من نقول كلا هذا حل جاي من نقول كرتيد من نقول كرتيد من نقول كرتيد because you are بونتفاف من نقول كرتيد والله دستور صومالية داخل adiga iyo eyga ma nuuc laga tiin adiga iyo eyga looda ariga ma nuuc laga tiin deen ma xun ugu tiin 25 baat are you crazy listen listen 25 baat warriors aku haarin wari aniga sad lahayn ma noqon ka tiin deen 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 wallahi ma noqon ka tiin deen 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 eh degays tiniyo adda stoorka somali la dajiye ku dhaqan tahay ma jirta ma garata war kaay ma si qalbaat iniyo waa qodob la qorqoray war ma baar jiray ila jilla shadaada waan ka shakiyo si qalbaad ina si qalbaad ma si qalbaad iniyo ni shaqal ni shaqal aad miga dhige markay miga xagaa joogtaa miga xagaa joogtaa noo saacadaad la hadlis saacadana india joog ha ya india joog india joog india oo qadiba nu laakiin waxaad weegtay kiyaraabad weegtay gaabnaaye een istiichid dheer ka dibad weegtay saaxiibka يجي تيت دير كده أستا أقرأ سامع لا بس كم صار ترتيب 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 بس كده يجي زايف كا يجي تيت دير كده أنا واحد سوون كولا قاعد أقول سو بقول بس لا وده ما أنت ما يجي تيت أنا كشل أنا ترتيب على فيسبوك لما سوي فيديستين وروح على صاحب رأيي وياك هاس كاس دكاس دكاس يدون عبي زايف رك درك عبي يجي تيت دير كده درك دكا درك دكا درك دكا بس الله ayaal qaamu saaxay waqraawi wartaay waad doose kaftanaaniyo er brother milka tii joogninayo raga Soomaaliya saaxay waa walaalo een waxaan wadnay maanta waxaan ka hadlayay maanta waxaan ka hadlayay meel kasto ay joogno raga Soomaaliyeed way ku dulmayeen hindiya waan ku xiraana South Africa wayna dilaysa een oramayn eriyanaysa ila tariyan ba ciise eriyay halkan badii dambada jeertay gaad qoo saaray mid faa'iido leh inay noocmo marka faa'iido caalam kale inay noocmo raga Soomaaliyeedna Sooma sifiyan sifiyan inaan u turno hooyooyinkan daw turno walaalayeen daw turno intaas oo sanadood been dagaal ku jirnay dad ispursanaynay dad seeriyanaynay arinimo iyo inaan isku noqono talabar horto dadta samaysano ma idin la talabaray aan salaamaysano niyo boqolkiyo boqol ee Soomaaliyeed ya waligaa waxa ku jirtay geed hostis ya maana ka hadlay waxa naga tabanno waa inaan yariinayaa meesha la arko Soomaali baa yariinayaa nin Soomaaliyeed baa u dhigay nin Soomaaliyeed baa dhintay ya degma degma ogol degmadeg ma kala ogol oo Soomaali ma jirto ma garad sax aba ku salaamayaa nusu macalinay nisaanta ma wadaama ku qabta islaam weeye balaaya oo wax weeye war heer hiiraan islaam fitaa weeyo dadaba weeye walaal leh hindi ay taa qaso xayraysa walaal kana la joogta ku guura ma barbaluka barbaluka bas ka saay saar dhaw ka jiray ما هاد برتا ولا ما هاد برتا ولا على كونتنا برتا مش قايسينه ما شوق ما شغورته ديوك دكوب سينيه تلان كو سينيه ترى هذا شغالك في عن سما هذا تلان في عندك دكوب سينيه ما
talaanku siinaya naqad kaga fiican naqadka iyo kaashka wadanka kaga fiican ma ku siinaya wallaah iminka markood wax dhameysid daageed qabanaysa marka jacad dhameysid jacadda dabar dhameysid daageed qabanaysa dalkaagii maxaad ka qabanaysa oo maxaad ka qabanaysa maxaad ka shaqaynaysa waxa konti aan bankiga soomaaliya wadda soo galaan shaqaynaynbe lacagta soomaaliyaba dilma geeyabe bankiga yaa konti markaad wax dhamaysid turkiga kaalay inta kaa xirmin waraya intay xirmin turkiga kaalay ama liibiya deedee soomar wallahi intay xirmin wallah imika doonyada dibbaa loo celiyaaba doonyaha yurub yimaada imika dibbaa loo celiyaa marni waxaan ku sheego wallahi billaah haddii kala deen shabaab ku deeq qarinaysa adiga iyo shaadada yar iyo waxaaga buugaaga iyo qalinkaaga wad qaraysa subdaan waa taasi hadda naga gel horta arinta soomaali galbeed naga gel wax loo dhinta maa wax loo dagaalama maaha dad la aamina maaha dadka nagaasna qaanan niyow dhibka jira wuxuu yahay mataqaanaa waxaan u malaynaa adiga inaad tahay dadka aaminsan shaksi wuxuu sameey shaksi uu xumaan karaa adiga waxaa laga yaaba maanta inay dhowr wiil kula dhalatay isku dhaqan aadana mid uu xun yahay mid uu fiican yahay mid uu miskiin yahay mid uu okay saaxib su-aal baan ku weydiinayaa saaxib su-aalshan ku weydiinayaa waxa weeye weligaa ma ku fikartay inaad sakaraysid your life subxaanallah subxaan yaa isu qarxina gaalow gaal ma tahay haddii yuhuud kusoo duwiso soomaaliya isuma qarxina sa isku qarxina laba nool aa nin islaam oo nool oo naf la geliya naftu ilaahi oo ma nin isqarxinaya gaala ma gaal isqarxiyadood aragta meed waalan saaxib ma gaal isqarxiyada aragta nin xaafid qur-aana oo diinta yaqa lagu soo aqriya baa adaa isqarxiya gaal isma qarxiyo diintu maray kaa badato wey saaxib qaraal diintu maray kaa badato dku biya dhigto wey qara ma gaal mas qarxiya xaqad gaal angaa ku arraysa angaas ma qarxiye aadi a sharaxaad loo saaray saax aadi baa sharaxaad loo saaray intay culimiga lahayd intay wax baratay hadda inaa gal iyo meel baar shax lagu cabaa iyo meel ma garatay unbaa la galaa soo marka mashruucaas waa mashruuc waddanka ka jira oo dhaqaalo uu ku baxo oo la garanaa ma garatay aabaami aabaaca ku jooga ma dalkii dee mise u dhintay suldaan alxamdulillah waa nool yahay maasha allah ku jooga ya soomaaliya jooga maasha allah ma dowladdu marka hadda ushaqeeyaata mise wadanka dhaqmeed no banaankii saas xafaduu joogaa waakaasa maasha allah mushaahar dowladdu aad leedahay ma cuntay intaad qaangaadhay soomaaliya weligay may weliga maad waa nin fiican baa tahay haddaa dhibaaba marka aad iyo aad baan suldaanta ku salaamaynaa niyow islaantan ma guursanaysaa waa nasiiba la yidhaahaa waa islaant waxa u xidhan ba raje beetooyinka o dhan ba jabuuti geysaa wax weeye waa wiye rajabeetoyada geysa ni ciyaalka xaafadaaga waxaas ma jiraa ni yara ima qaangaarin xataa ben intay inta dejinaysaa waa ima qaangaarin haduma naag baad ka baqaysaa yafjeh mid waalanta dagaal baan kununa gal waa foorari baanni weynayn ciyaalka xaafadda kiiskaas kuma jiraan waa ka dhacsayin ma garatay ciyaalka xaafadda waxba ma dhamaan maybe soo maaha mise iyaga ciyaalka ciyaalka xaafadda an degaran waayo orta ciyaalka xaafadda orta maxay qabtaan waxaanay qabtaan waa nooma laakiin kan waa social media meeshaan waa meel bulshada dhan hadda waxaa ku daawanayso dhowr boqol oo qof lama fursto ma garatay ciyaalka xaafadda ciyaalka maxay qabtaan
أبا وعيالك حافظ ما هاي صوبيان ما هاي صوبيان عيال حافظ أحبي برتان قار أحبي برتان قار واش قيستان قار بعض الموضوع بعض الموضوع قرنا معنا بالله عمل واي ورا ورا أنا ورا أنا لبلا أفا لبلا أفا أنا ورا قانا كان أفكر أجيبين كذا ورا قانا أفكر أجيبين كذا ورا قانا سمعلك تقول كذا عايز كذا ورا قانا سمعلك عادي كذا ورا قانا أنا لبلا ورا قانا أنا نو وين بلا ذي رأي أنا يحصل كويدي هي سودة واحد زي ودي سومالي بروح زي ودي اي اوكي انا سومالي مع الخاغا مع رب مع لا تدي هذا قريو هذا كلمة قرن وهي ما واقع سومالي قبل انا ما علي مراد سومالي كان قران طب عادي عادي سؤال عادي كويدينا او كويدينا سومالي لان اور رقوية اي سومالي دان كونفورتا وفرماجو غامي ايتينا دا سو غامي مصبيح اه مرجعين استخدم كولتا اني يشين دونان هل دولد نغران محي كولتا هذه فكرة ما تعرف يو يري وين يري وين واد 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 وده وارنتي بالمعنى يعني يري وين واد وده وارنتي ور والله إيه ما يقدر يشيلين لا ما كاتش على أبا إيه اللي يشيلين إلا جو يحب اللي يشيلين ما يشيلين ما يشيلين برضه سب والله ما يشيلين نسمع عليه قبيل قبيل بينه قد صاحبه قبيل رنتا كل شيء قبيل ما لينك استمعش يسوق وحمد الله إسمه صح هذه دي إن مقدس الله تقول أم هرجي سلطة تقول ما إسطنبول كجري براسلس ورني أنا سياسة دي وها ما قالوا أنا سرادي ويدي سراد أنا سراد كي ويدي أنا سياسة ما قالوا ما قالوا ما كلا قال مع المقاعد ضد ما قال أنا سياسي ما يساعد أنا عفيس وين وضد كلو جبر هاي سانو ضد ضد كده دلو جبو باترول يضد دلو جبو سياسة كان ما إسطنيو ما هاي إسطنو سياسة دي وها ما قالوا إن سؤال بنك ويديني ليه سؤالك سوماليا صحرا سوماليا صحرا مرير وقوي من سوور الكونف سوماليا صحرا أم حاول جدا ما اللغة ده صحرا اللغة لا كودا اللغة ده صحرا اللغة الله اللغة ده هذا فكر كي جاي ويديني سيا ها هقوله تقال ما تقال يا هذيك أنت عن خود تقال سعيد كذا أنت ما قصد أبها أبو معبودكو أنا قرت هاي أنا يا أبو سوماليا صحرا مجدا لا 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 ما غير مقوي انا ما غير كونفورت انا ما واقل مدوك بالله دايما سما مركا مايا سومالك البيض يا لاف سومالك تحت لا اله الا الله محمد عبد الله الرسول مرق انت لا غميسين يد لا ساري يد ورمد ورينا سيمك امك 2017 كان لا يد لغه بينه يا دين تلا لو واخ لو لوغ دولا با وين دقنك يا لغه اي ددنمد ان لا بدلوا واريا واد خلنت واد خلنت واد دو خلنت ان انو لبا كلمه دو بانك ودينيا سوماليا انت كبرايا اي ايميغ ما سكوايس تا مينا سوماليا دت تقانيد بد سكوايس تا ايميغ نو سوما ادو ما ما هان كواد لا ده فرانسيس ما كولا مت تقانيد مت تقانيد دت سوماليا ولي بيبي باتي بيبي ير باتاي ان لو كبرا وي واد تشبيري دت سوماليا ان كبرو سوماليا ويدي السؤال كا ويدينا ليزن سوماليا سؤال اي ويدي انا السؤال كا ويدينا واي هل سؤال بك وديني ديك جواب يا وداد اي معنى وداد وداد كلمه وداد اي معنى هاي قلت وداد واحد وداد واد ما قصي سما وات قنا وداد ها واي وداد واي يد بوي بالمعنى وداد واي يد ان وداد وات قنا وداد وداد واش قد ما تقول تمحو وداد كل وداد قد ما تقول ايزه نو شيك بالوداد قد ما تقول واحد وداد والله بده هاي والله بابا ديك شاك بابا انا من برايس تابع خف بالله بقف طول يعني دتك لا بقف لا بس اي اوغو هاشتان ولاد وار كلمه دي معناها ما اولاد كنت اوغو قبطه ما كلمه دي ولاد ما حاجه ما مقع بعض يا سما مقع ولاد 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 هتان انا ايش لا بس اي دتك اوغو هاشتان ابصر متر بوش بدل ما بدل الى ابن غداري هي ما قرت هي والله قفك مركو حوغها داي هين الله قفك واحد برتي دينتي قانانا وداد الله لبداس يو يقانا واحد كبحسن من جرو وار كلمه نو معناه وداد معناه وداد واحد معناه وداد يا المعمي ما معنى كلمه وداد كوغو دحداي ما معنى كلمه وداد مغا مغا معناه مغا معناه لا مغا هو سومالي معناه شنو معناه علي معناه علي معناه ورانو كلمه على معنى بل ماي مرن كان نغدا كلمه وداد هداد معناه اذا غرين ويدون كما معناها دا سوي بان كلا ولي بيبي باتاي سوري دمتقاني وين لو كبرو انا سؤال ولا عليا
ايه وداد لكن هو نقاط اسمه وداد سؤال ويجي سؤال دينا ده اي وي وقرن ولا بليش اوكي اوكي وداد وكم على ليا ايه ان وداد ساد ادو وتقاني وعلى غيابه واس كده بتكتا ده وداد لكن وداد معناه ميشو كيمي اذا كان طي معني ضبطها لم ما يسد ما معنى الكلمه الوداديه ان علماء واوين هي رتوك ايش يقول معنى يا دان كو معنى ايو علماء واوين علماء واوين اعتراف هذين تدي سومالي لان وكم دي اي شيخ الياس الى يا كره على النقضه ان وحكو معنى يا وداد وحويه قفك مركو دنت مارس قفك مركو دنتو ننك آذر لا ور ننكي ود كآذي دينو يده ود إيه ود ومرك قف كدينتو ود آت ننكي ود كآذي ودات ود آت إيه وده قف كمرك دينتو كي آذي يده كنت كان يقران كواقري يي ما ور مي ودات سيد بس كان قطه ده ودات كلمة إيه ما كو قنع هاي ما يهق ود آت ما كو قنع اللي غيسه مرك ده كاتر كلمة ده إيه كلمة ده ده كاتر كلمة ده ده كلو جو ود آت ورا كلمة ده كلمة ده وداد هدبه ويا دقوا بالمعنى برضو كلمة ده صوت مصين هاي كلمة ده ورطة مكوغة العالي ايق وود اد وداد ما اسمه لاي مكوغة هاي هاي لا هذا سكن بس سيها قد حقرين سودة وي سودة وي صح سودة ودك ودك ما انتو سقفك اول ما بس مركو كده قفك مركو دعاء وكده ودك ودنتو برحاض اسكب الله بتوار اخره بتجيب النكاس روح دي سوال القاضي ما قال انكو معنى ايو انكو معنى ايو ديرتشوك اوكي ترسك المرقمة على الوغيسة ترسك المرقمة على الوغيسة بل هذا الوائي دعاية سومالي قبل قريبا بمحرصة بل هذا الوائي ساعي هذا الوائي ما قال هاي مركا ورا ورا ماشي سوتك اغا كجيرها آذن ورسيدا ما أقول عليه ورعين كام وروح على حقوق عقولة ورسيدا ما ور إيه هتر على فيري أنا حقوق الناس أنا حقوق الناس كده ليه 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 أمس هذا القوة ده فعل أمس أمس هذا القصير موضوع فعل هذا فعل مين ندم فعل مين ندي ورا ده بس هو حاتر ميقول أنا عليه ما يقول وأنا كده ليش أنا يدي إذا جيت بالوطن أنا أقول أنا عليه هدي ما ينفق سعوري هذا وين رام صدر هذا قنعين أن جاك بوسيري أم قنعيو جانكو قنعيو وآمسا حتى ده أنا دعوة فيريا وآمسا شبه عندها وكل جاي سنة بل دقيقة ميسينة ستفضل كاسة غبطة وأكسي هاي أبو وأكسي هاي دارو هاي لو قد اللي سويت كذي يعني يوم ما سوي كروانو يلعب قلب عنا ورا واكو في سها شبه عندها ورا طلع هنا في رسا أنا مر بانكو سرعة يا ده قبل قبل هذا ده هو مر إيك ولدن إيك وزير تشوف يا المعامي يا المعامي لحظة يا المعامي لحظة صبر شوية صبر يا صاحبك الكلمة الوداد ما معنى يا صاحبك كلمة الوداد وهو حافدينا مرقى سلام كده مطو إيك حافدينا مرقى سلام كده مطو وحلوقي يا ريا قفوا آخرية مرقى وحل رينك ود كأدي شري إيك دك دورت يا رتشوك ولا الله دورت يا رتشوك ود أد وحاليد وداد لوغو ييره نينكي ودكا عادي جيراي اي قران كا اخري جيراي وا وداد معناها سومالي غو ميش كيمو هلكا اما كو قرع اما كو قرعين واحدي كو ييلا ويهي انيغا سؤاشاد اي ويدي او توس او دغو غلطا اي دقيقه ما جيت هذا معناها انا كو جواب دي ديما والله دي ما سو سو ور لا ور هذا ديغيسه مارك هذا وحاتري ميدكا قف هذا وحكو اخري ولي ميد تلا كرتك وحلو اخرنا مارك محلو كردنا ميدك هو بعد انتبه قفك وناجي سي حمانتي سو ولا تجي هذوني وناكسنا هنا وكاسة وناجي سو هوري هذو قفك حمانتي سو هوري قف وحكو كردنا مجلو وكم الله يهنا يا شبدته شبدته إذا جيسو والله بو ودك فيري إيفل هذا يقدر حكلي دقيقة داس مركي دي بجرو أما مال على كذا أصلا وحكي سعدو
ورماشا مركي قفك وحكسو وجهين الله لكن قفك يردنتي ود ود ات ما يدا هرتر وداد ود ات ود كلا انا بري قفك وبدنتي بي ما سمالا قفك مركو دي لبو كرتاقين هكا ودا واحد صحبك ما جيرني وما قرأتي اوكي واي كلمتك لي كلمتك لي قرادي معنى قرادي نو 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 واقوم بالله اني سؤالي ويدي سؤالك ويدينا واي ويدي سؤالي سؤالي ساعي ويدي واقو احترام ايا تايمك ودو كيري inaan tagaa rabaa i weydii su'aasha ay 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 Allahu Akbar il waa taqaana Soomaali ha marka la qoraysay oo qormata qor isha marka Soomaali marka lagu qorayo Soomaali ha marka Soomaali lagu qoraayo qor xarafka xarfaha qorta isha marka tawayla il waa hayde il weeye magacaygu da ka caabe waa waa ugu horeeyay waa Ilyas weeye magacayga be Ilyas Ilyas haddaba legend afoolaan la dhigayso ilaa Soomaaha ha marka tilmaama maxaa dhaha isha kasoo qaad qof aan lagu dhufto hebel isha lagu dhufto Soomaaha ha isha say u qoray isha isha waa ardu waa weeye waa iyalla iyo a iyo saade isha maxay tahay dawaas war wax kale deena waydi idaa si dhaqso qoraha ku dhaqso qoraha ku dhigi yaa waa iyo yaa iyo yosa iyo haadisha in isha ma waydi saahin waru akalana waydi waru akalana waydi oo dadka la waydiyo kugu dhaade magacayga leeyahay Ilyas be magacayga doon walaalaha arfa dawo reebay il yas oo magacayga be wuxuu su'aal u xuma wareede ninkaaga war inta leega buuran ee shiris oo islaas su'aal weyn buu ku waydiinaya aad bar waxu nay gantaalka dilka soo riday in ee waxa laga soo riday ee muliba magaalada la yiraahdo hindi horta gabalkeeba aad joogtaa subax saay hindi yadan aan farfadhiya hindi yadan aan ku dul haareysa abo abo ciyalka aafada saayibki saay anu saxtaba noo xalaaqin waxna waa kaftan Soomaali ee qabaayid waxaanu qaanaa anu ayadoo tan waxaanu qaanaa ku sheegay ayid wax weeye waa duco weeye hooyada was aabaha was walaasha was waa saayide laakiin wixii kaftan aad deeddo caadi سيف يا سيف يا سيف يا لك حافظ على تاني نعم يسنا على تاني مرق خارك وضد إسقى نكتا ما قرت ها ها ما ما يقفي كوعية ده والله عيا حبرت على سان ده قصة قبنا يجي دنا وحوي وعيا الهيران حبر وعي والله عيا وضد صبغ بروين ويا أصوغ بتشوك وضد صبغ إيه ده بلا عيسى ترين كسيجر الدنيا ترين كسيجر هاي ساحب آت بن ساحب وسامي لبه ساحب خير بدر هاي ولا هاي Alus bayani garte dad ma joogan miya iga soo garay alus baye dad ma joogan miya iga soo hello mi maqshayga hadii aad ku moqlay warana suu aan su lugu waweyn iyo war habarta de lugu waweyn di war dibay ba joogti lugu lugu waaga ayumta wa dhamaaday uudke niyo kubka umbad ka noosay kubka nool ba tahay de ma maysiri baby ya waqofku waa dhamaaday waa ayumtay cunigaaneeti waxa la dhaaf video al dhaaf fahmay saddex laba nooc aan qabnaa qaboojiyo qofku waa la qaboojiya quraanka lagu akhriya video waxa la dhaaf quraanka lagu guzuucale baad ay daqoojiyo saddex nooc sadaw maalmood ah quraanka la saaray anaku aan ku cunun badan reer koofurka maxaad soodiga dad naga cunu badan tii kalmadda wadaad bay inta macni bad garaneen bay wadaad bay kalmadina inta sarxinaysa culimadii inaan daas qirxinaysay culimadii inaan weyn gudana meelana macluumaadada haystaan kaamilada maamulka culimada kula dawaraa baa la cunno fiiri kuwa seeti waa bihiin kuwa culimada dambe waa laakiin ishek dadka is qirxiya ay ku Soomaaliland ay ka imaadeen moogudo kii waan lahay aawo heblo maxal dhahay ina gudani adinka balaayda aanu keentay ina gudani ya anagu anagu dawa waxaan ka dhageysan weyn laakiin inagu deeqal biyaal baad tiro inagu si qalbi biyaal baad tiro deenku waxa in la yimi idinku deenan qalbi biyaal baad tiini waar si qarxii uu dawa raaba cunaa waraabadu waa taxsiintiilo alla waraaba la cunaa jalada la galiyaa bo waraaba la cunaa dhigow wallahi ciyaalka sheekhu balaayo waa wali burco wallahi billahi burco from burco ayna burco ku laaday waa anigu dawa raagaysa هذا الجيز موسيقى دي واحد ساكون قناة برع واحد مجاهدين تنا ماك إيمان. أنا كمان أنا كمان عربي ويا وعرب وعرب وني بلاية ويا وهبرا وهبرا نكو ده ويا.
هبر تعالى يا بري يونس يا بره ولي واسو ما ان تمن شن ابو ابو الله يسجد والله بالله تلا برعك ايمان هذا برع قف ايمان والله نسير حاجه جوتيمك انا يور من جوا كو شيغنا دي وادي شكت نو سنيه جبوت بارك يدادو كدغي مركنا داد كدغتا نيو نورت ما عاد يبيسا نو مره جبتوين قد يبيسا عاد يبيسا مقر الله ما انا دلحين سمحاجر بس رن بلا لا هي سامحيني بس انكي ما حيد كله يمدي ما دخلت على طريقه طريقه كوسي مريا تو طريقه كوسي مريا ما هاتري مركا ما هاتري ما هات ما هات ما هات ما هات وحن كره علي واور تون كنا ما سومالا ما انت اسك كعلنا يا اي سوماليا وحاك صاحب اني ما يقلها جد ما يقلو قلق ما يقلو لهجده قبتي اكسنت هل حبل صوت انت انا وها ما قبنا ورتو وحان لا قباي وحان لا قباي لدبيني ونوع ما دغن مدن ما حد قبطان ما حد ني مدد دد دبيني يوم باي شرفتي بدل كغد عاد ما حد لا قبا انا وها ما قبنا ده انا اقول لغه بان كواد والله انا اقسم ما لي قبتين انا وحان قمنا بقول كنت عيارا قبنا ما قبنا ما قبنا ما سمالي ما والله قبا وقال لي سمالي ما مره قبطان سمالي ما علينا هي ما كان واحد هذي عليك اف سومالي قوني واي ما فهمتي ها قوني واي بك ودا معناه مركا انا كو حالنا الله هجزه بكل دون انك افرق فوضى اسكو فاميلي لابتين بعدين كدنبي ادين كدنبي ادين كدنبي غرو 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 براي ما صار بر او تكا لكن بر دوت اي شيغه سد لاميد خير دا اسكو فريز تقاتي انا نقني هذا ولو مدينا الدنيا جيرو سبي انا كو ورانا ما انا براكو ناسيني بل واحد ايميك الى ايميل سي والله وحنا دكتور وتان بستوله وتان السلام عليكم سخر الدوله الدلق او سي ولا غا دحبخيها لو لها باش مقدس ها ولا تيمي ودا كار لو وته ما حد دمعان جديد ما لو بقيت غور ماك صوتي مقدس ها ولا تيمي ودا كار لو وته انا هيك حمري مقدس ها كار لو وته تيمي كوب منديس تدمع قاضي يا حبيبي بسم الله الرحمن الرحيم مدي مأود أنا مركي أو والله يا بني والله بالله دد كادو هو فانك بدن بيتي أبا أبا نبرام قوانين من دي برا على ستة مال بركة تمي لسعرين يكارة يبي من سعرين برا محل وصوبها بد مقبتين مال وريج مقبتين دتك مش شاكيان وح إيه سميها مجن دتك مش شاكيان أنا دتك مش شاكيا وده ورهر رعاء فلو شاك دتك هذيك دتك هاكو سليا داود الله حك ما يولد هاكو سليا داود يعني war aan korti ajak san ka ma faahnaba anoo ka ma faahnaba di iyo filmaan hindi ga turjumi jiray anuma hindi baan daawo na waayeen wax madax shooni ma qof weyn gudada weyn kula tii filmaan hindi ga ma isoo gudale hindi ga madan daawo waad dabaad na ma daawo na nagu waxa dadka u rayaa dadaw hindi ga alisbay ka soo gaara dad mutugaan abbo waxa taa dhaqaaqday haatay dhaqaaqday ma isoo shooni nasiyo urta markaa bulu waxa la yeen madax shoon hooyo ma dhalin aaba ma lahayn haata dhaqaaqday safkan safka ku saara waxa dad ee amaraat baa waxa sid wax in kama qan waay gabdhiina Soomaaliland oo soo yaayay anigu hablaa dhalo ilantaydu daarka hadayda waxa aan toogin leebada dad baan ku dhufan laadaan anigu wallahi gabdhiin baan ugu soo yaayay xirma waxa seerma abaayo waa ku jecelahay ma rabaan wallahi ma rabaan adigu waa rabaan inay sawiraan bay rabaan inay sawiraan baasaboorka dadiga qaata oo dadiga tagaa Yurub geeyaan idin keenno ilkiiba qaba Yurub geeyaan idin keenno ilkiiba qaba Kaawale ka dhacay Islaam waayay waay taasi abar waayay waay Sawtani ma suba ganqotay beedka Sawtani ma suba gaayay Intee suba ganqotay isku raad dhacay leesh Wallahi billahi suba bay noqotay suba Wallahi abar taas suba ta Soomaaliland taga bus waay waa gudma wallahi Ya dul ma dhacay wallahi adigu adigu gudma war waxa ay wax isku mareysa ilkiiba adigu wad gudmaysaa nasiiyay adigu wad gudmaysaa awli مرة دخلت سيدان بدي اقول معي ما حاجه هرجيس قبل ما جوغا ميا ما تفوين وا الى هدم بي دافو يا هرجيسه
هرجيسه دمر كوكو جات ما واحد عنده ما كان كوري توك توك يرد توك هرجيسه واحد دمر كوكو قروح تبضان ومضى ميل وحوي نسيوي تي في ده دتك الأورك هنا واي ودتك ده شاهي هناك يقروح على ده تي في ده الأورك هنا هبلاه تي في ده درجة غير نوعي سام وكاكر مرتها ما أنت أدي كوري مركز إمام بلدويني بس كده حياة يعني كده بس كده حياة إيه سوامي مال أو تيجي ملان بلدويني مركز إمام إيه بقولك يا سوامي إيه بقولك من بلدك يا بسنكو إله ما كيا بيني والله بقولك من بلدك يا والله بقولك من بلدك يا والله هذا بقولي عمي إمام هرت هذا حدرة وصوت هريب دخانة بقات إله سؤال بكويديني هاي نسيوي نسيوي سؤال بكويديني تي في هذا وما ده سوامي هذا ولان هبلا كورة مع أنكا ما تكان أنكا إيجليو إيدليو سجل مصطفى سجل مصطفى بشارع علي بانتي واي يدي عليه واي ما يساق هاي هبلي ما سفر سان كران تي في ده والله وري دغيسو شنو شيء كان فيري الياسو قروح ده تي في وعلى لو قروح قروح ده يا ستيل يا افتادي ايوه قروح قروح في عنده يا بلد وقت فيري ورت ما انت دوري يا مرتاح انت ما خانه يا بررتي ما قاعد ما خانه سجل ميا قبرته ما لي سو فريستي وا بررت والله واي تادي وحو كان ميجلني لا إله إلا الله محمد رسول الله